Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Mar kale maalin kale iyo mid kale adii jeer barnaamijyadeenna walaalaynta ummadda iyo isu dhoweynta qoomiyadaha inagu waxaynu tabinaa wanaagga halka dadka qaarna ay ka tabiyaan xumaanta. Waxaan aad ula yaabay oo diiday oo maankayga iyo maskaxdaydu qaadan waayey. Dad badan oo caqli lehna ay la yaabay xaqiiqdii markaynu waxyaabaha qaar eegno waxaad soconaysaa ma la waashay malamiyad qabaa mise tolow adduunyadu sideed ku ogeyd ba maaha. Waxaan la yaabay inaan inamadeenna ka mid ah oo la gatay oo ina odhan jiray shalayto markuu inala doodayay lahaa Soomaali Soomaali aniga waa isugu ka yimid wixii dhexdeenna yaalay dee mar haddii cadow dabadda ahi ina soo weeraray waan laalaabay oo dib baan u dhigtay. Waxaan lahaa malaha inaan ku fakar fiican baabu hayaa oo waxa weeyaan halkaa uu wax ka eegay maba xuma. Mar haddii uu leeyahay wixii dhexdeenna yaalay baan dib u yara dhigayaa oo meel fog baa laynaga soo weerar. Waxaan islahaa bal caqliyadiisu ha iskaba gaabnaatay laakiin ma xuma sidii uu fikiray. Waxaase iga yaabisay ninkii lahaa Soomaali ma kala gurguro markuu jilibkiisii hoose kala gurguray. Hadda bal caqliyada eega, hadda bal eega Ilaahay baan idinku dheeray. Ninkii nagu lahaa Soomaali ma kala gurgurayo oo Soomaali baa ii mida oo hebel aabo farmaajo aabo muuse aabo cabdiweli waar inaan ku aabayaal badan abaani aabo cabdi maxamuud cumar wuxuu tiriyey boqol deen nin oo kala qaarada aan iskuba awteed ba ahaynbe. Dabadeetna wuxuu yidhi boqolkaasiba waa ii mid waan qiiraysanahay maanta weer ooy oo adeer maxaad la ooy dumar baa ooya dee dumaro xaal qaata waraalle aada dumaro qof jilicsan baa ooya noocuu doonaba ha noqdee qof jilicsan oo aan karti iyo caqli iyo miisaan iyo maskax midna lahayn ayaa ooya oo calaacal dadka la soo hor fadhiista. Inaan kii lahaa Soomaali kala guri maayo Jabuuti ilaa Kenya ilaa meel hebleeya weyn intaasiba midowdee intaaba weynaan u taliyaa intaaba weynaan u halgamee shaan maanta wuxuu la soo fadhiistay habar Yoonis habar Jeclo habar Awal habar Tan habar Hebleeyo habar laa ilaaha illa allah war sawdig lahaa Soomaali weyn baanan kala guraynin.
anigu miyaanan idiin sheegin in mashruuc loo soo dhiibay dad xameele xameele, qofku haddaanu caqli lahayn oo maskax lahayn oo aanu maankiisu ku filnayn waa xameel xameel nin marba rarta wey. Adaa u tegaya waxaad ku odhanaysaa walaale sidan iyo sidanaa qurux badan, saasaad faa'iido ku helaysaa, sidanaad wax ku bahalaynaysaa, sidaa yeel. Okay, masaasa ahaa, dee intiisa yarna waad u dhiibaysaa, intan yarna magaalada iskaga deni weyn baa too jeebka marani ma fiicne, magaalada bal ku yara marmar intan hayay inankiiba isagoo jibaysan inankiiba isagoo jibaysan ayuu sheeko wuxuu inooga bilaabay caqli xumadiisa. Soomaali maxaan kala gurguraa? Ma soomaali waan kala gurguraa. Wuxuuba waa soomaali, waa seetiin gebigeennuba hal qurayununa, gebigeennuba mid baynuna, ilaa Jabuuti ilaa Kenya ilaa isku fur war wixiinu maxaynu kala gurgurnaa? Waa intane haddaba leega dabadeetana qaar badan baa run mooday, waxay ku leeyihi wallaahi waa nin wacan, mar hadduu soomaali halkaaba ka fekerayo wallaahi billaahi waa nin fiican, laakiin ma oga maxaa hooseeya. Subxaanaka yaa cadi, inankii aan soomaalida kala gurguri jirin ee geesiga ahee ee libaaxa ahee ee ninka ragga ahaa ee islahaa isballaari qof ballaadhan iska dhig, wuxuu ugu darnaa hadaba markuu maanta la soo fadhiistay beri baa maxamuud xaashi baa hebel wax ka sheegay, xirsi baad eryateen, anigu waxaan eryanayaa maanta hebel. Subxaanaka yaa cadi, oo niyo waxaan ku weydiiyey dadka waxaad ugu sheekeynaysay oo ku lahayd inaadeen siyaad baraan waxa weeye cafiye cabdi maxamuud cumar ben cafiye oo waa soomaalinimo oo maanta soomaalinimadan ku cafiye, haddaad adigu mid kale wax ka tirsanaysay oo intaaba kaaga dhow ma garan weyday cafi war haday eega ma garan weyday, xitaa hadday jirtayba waxaad sheegsheegaysay aad leeda cafi ma garan weydo, iskaga tago iska aamo. Ilaa waa adigii yidhi waxaan cafiyey siyaad bare oo waxaan cafiyey inaan cabdi maxamuud cumar oo waxaan cafiyey soomaali walba oo maanta soomaalinimada ay shaqaynaysa, haddaba reernimadu miyay ku shaqayn weyday? Ilaan kuwani soomaali kaaga dhow oo cid walba kaaga dhow oo cid haddaba caqliyadan eega wareersan ma anagaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Ma maskaxdayda walaalayaal si kale u fekeraysaa mise aragtidan waad ila qabtaan? Bal eega aragtidan miyaad ila qabtaan mise maskaxdayda si kale u fekeraysa? Dee anigoo aan seeska gurigayga ka bilaabin waxa weeyaan wanaagga aan doonayo inaan idhaahdo guriga oo aanan dabaqii koowaad dhisin ama seeskiiba soo dhisin, aan idhaahdo waxaan ka bilaabayaa dhakada sare oo saqafkiibaan sii teegayaa horto, dee caqliga ila geli mayso, caqliga ila geli mayso. Ninka heber yoonis iyo habar jecla iyo habar awal u kala abtirinaya ee le heber xabuusha intanay haysatay, heber madaagaas u kaaya qayb qaybisay, heber bahashii baa noocan, bal hadda inaan le haddana ka warrama soomaali weyn wax la kala qaadqaado maaha, ee waa gebigeeduba waa laba jifo. Maxaynu kala war maanta oroma inagu soo socota, oroma halkay soo socotaa? Halkan dhow dir dhabay inaga soo qaaday, herer bay soo qaaday, hableeye kaley soo qaaday, hargeysay ku soo socotaa, boosaasay ku xigta. Haddaba caqliyada eega, warbar hadda caqliyada eega, inankii cadowga shishe inoo tilmaamaya lahaa cadowgaan la dagaalamaya, markuu cagtiisa hoosteeda xoqda ee wax ka baaday, ma caqli wanaagsan baa mise waa caqli xun? Hadduu inoo maqlayo video been gaarsiiya, waxay ila tahay inuu caqliyeysanayo hadduu wax badan ogeedo hareerihiisana eego, waxay ila tahay hadduu fekero oo si qurux badan u fekero inaanay ku shubashadu shaqaynayn bay ila tahay. Inaadeer kolleyba waxaa lagu siinayaa waa 300-200 oo silica oo lagu leeyahay hadal behdileed, hadal sidan dhe maanta eeg siyaasadda loo soo dhiibay waxay tahay, anigu run baan idiin sheegayaa, si aad reer Soomaaliland isugu dhufato dadka kala gurgur, adeega dadka kala gurgur, waxaad caydaa reer kale, reer heblaaye kale, adoo iska dhigaya inaad reere u hiilinayso oo aad qaar garab siinayso, dabadeetana qaar baa kuu soo jawaabaya xamaasadaysan, qaar xamaasadaysan oo iyagana qabiilku madax maray ayaa kuu soo jawaabaya ku odhanaya ha reerkiinnu adiguba berigii hore wa. Haddaba leega dabadeetana markay halkaa marto
social media iyo sheekadeennii iyo wixii aynu wadnay waxay noqotay lafaabees iyaga la isku jibiya haadem halkaa baashu dhexdaa ka gasho. Haddaba reeg, waa caqliyadda lagula ciyaaray. Inanka in yaroo mashruucaba isaga u hirgalay oo mashruuci yaraa ee uu doonayay baa la siiyey. Dhag mid baan amiiroo kuu sheegaya inaadeer wallaahi billaahi tollaahi annaga lacagta intaad u baahan tahay ku siinayna, wallaahi waa iga walle intaad u baahan tahay ay ku siiyeen, wallaahi annaga ku siinayna. Iminkan la hadlayaa 10 nin oo abar jeclaa cadda soo barta ma fadhiyo ayaan odhanayaa inankaasi intuu u baahan yahay u qora bishii walba siiya. Miyaana gubanimo ahayn? War cadka inaan gumeednimada iska dee oo yaan lagugu shaqaysanin oo caqliyadaada iyo cilmiyadaada aanu islahayn dadkaa ku hago oo dalkaa ku hago oo ummaddaha ku hago oo waxa weeye horaha u socdo rijaal ha noqdo dib ha isugu noqonin, adigu dib ha isugu noqonin, adigu dib ha isugu noqonin. Inaad cad inaan gumeed lama qaato, ninka ku yidhi reerkaaga soo kala furfur lacagtan yarna qaado, dadkaaga soo cay lacagtan yarna qaado, ma inuu wax ku taray baad moodi mise inuu wax kuu dhimay? Wallaahi been idin sheegi maayo, waa walle waan weysa qabaayo wallaahi. Inta layla soo hadlay ayaa laygu yidhi hoo oo qaado, inta layga dhigay day wax wanaagsan inay tahay dowladnimo laga shaqaynayo, dan ummad Soomaaliyeed laga shaqaynayo, waxa weeyaan sidii aynu geeska Afrika ula tartasabta uu hadla dee tabta uu hadla Soomaalida arag waa nooc ma tabta walla wax wanaagsan Soomaalinimo, waxa weeyaan waxaan dhadhowe hoose aad ka fikirayso war maxaa qaliil yar kugu soo koobaya adoo helaya waxa weeye de qaranka ballaaran hadeega waa inta loogu sheekeeyay caruurteen, waa inta caruurteena loogu sheekeeyay maskaxda lagaga xado. Kana caska ay markaas oo kale waxa weeye de ilaan tanna way daba socotaa moogtaa eeg halkan kale tanna way daba socotaa moodin af qalaadan la iska oranayo Soomaalinimo ah waxa lagu leeyahay shaqaysana eeg dantaadu waxay ku jirtaa adoo taadana ku helaya inaad Soomaalinimo wax weyn di maamul goboleed yar isku soo koobin ha hey qaranka weyn ka qaado way aqli xumadiisa ismu weydiin qarankaad u shaqeynaysaa waki qarankan lagu leeyahay qaran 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 weki waa kuma halku jooga yaa faa'iido ku qaba yuu shaqeeya yaa leh bal isweydiiya su'aalaha laga jawaabo maxaa la isugu huursan yahay weyn su'aalaha laga jawaabo qaran Soomaaliyeed Soomaaliyeed soo xaguu yeelay xagaad ku aragtay 82 sanaan jiray oo igu walaahay welina ma arag qaran Soomaaliyeed wax la yiraahdo xitaa wax u eeg ma arag wax u eeg xitaa wallahi inaan arag waxaan qaanaa reerkayga alxamdulillaah waan abtirsadaa in hebel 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 illaa halkan ka gaadho intaanu faamiliganahay baan qaanaa markaa caawimo u baahday iyaga aan la hadlaayo ku dhada waar yaadheena waxa weeyaan hawshaasa halkaa uga baahanahay haddaa ma garanaysaa iga caawiya sidii aan hawsha u heli lahaa waxa weeye taa kale aan doonayaa qorshahaas aan doonayaa kan aan wataa hadeeg haddaan qaran leeyahay haddaba ama ay dowladi jirto ama Soomaali weyn wax la yeedo iyo waxaan lagaaga sheekeynayaa ay jirto ma nin baad u baahan lahayd waa iga su'aal mareerkaaga magta ka bixin lahaa waa iga su'aal waa iga su'aal eeg ma haynaynu su'aalno waxaan jirin inaynu ku mashquulno ma waxaan jirin inaynu ku mashquulno mara yar oo buluuga baa la soo qaadanaya maanta waxa lagu leeyahay calankii calankii wallaahi billaahi war wax ii sheeg maxaa calankii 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 wallaahi billaahi bal laba erayo faa'iido leh ama xigmad leh wax ka faa'iidaya ii sheeg anigu mara la turxuxo oo la soo qaadqaato oo meelaha la warwareejiyo aabaaba aanay waxba ku dhex jirin micnaheedu ay reer hebel tahay la yska garanayo gebigeeduba 4.5 aanad ka noqon karin waxa weeye xurriyadeeda waxba haddaad xilibaan doonayso lugaanaya adeerka soo kaxayso odayaashaad iyo guddidii u yeen hadda baleeg maxay tahay bal waa tan calan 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 qaran qaran bee jira qaran
adeer qaranka intaad qaadato ftida iska geli, adigu ftida iska geli qaranka tegeys, bal ninku wax taro iyo ninkaanu waxba tarin baynu eegeyna. War qarankan aad ii sheegaysa iyo ummaddan Soomaaliyeed kuwii hoos joogay calankan ayaa nina haybad ku samaysta, adeega haybad oo awood ku samaysta oo ku faanaya oo wax allaaliya wuxuu doono ku samaysanaya ninna la jiijiidaya sida baktiga oo maalin walba uu cabasho ku jira every single day telefishinada daawada madaxweyne wallaahi gurigaygii habar baa igu haysata madaxweyne qaar baa caynkan bal hadda qarankaad ii sheegaysaa waa kuma qarankaad ii sheegaysaa waa kuma laba doqon oo lasoo adeegsaday oo aan cid matirin caqliyadooda yar ee gaabanina ay siisay iska shaqo tag adeeg oo shaqo bilaa sharafa haysta ayaa ummad waxay doonayaan inay indha sarcaad wax la yidhaahdo u jeexaan. Laakiin ninkay ka caqli badan yihiin bay u jeexayaan, ma aha dadkoo dhan, waa ninkay ka caqli badan yihiin. Anigu awood baan leehay, awoodaan leehay waa awoodda dalkay, jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland. Waan u dhintay, waan u soo dhaawacmay, aabbahay markuu sii dhimanayay wuu igula dardaarmay, Allah u naxariisto. Faatix. Aniguna waan kusii dardaarmaya, aniga laftigayguna waan kusii dardaarmaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaan ogahay wax dhaama inaanay jirin baan ogahay, wax dhaama inaanay jirin ayaan ogahay. Waxaan ogahay inaan kadaan ka tago noqonayo la hayste sidaa loo leeyahay hebelow, hee orodo intan yar qaado reerkaaga soo cay, inaan aanan ku noqon doono noociisaas oo kale. Hadaba ee bal sharafta iyo karaamada uu leeyahay ninka dadkiisa loo soo diray ee lagu yidhi $200 ku qaado oo soo cay oo iyaga madaxa isu soo geli, micnaha uu samaynayaa maxay ta? Oramaan la dagaalamayaa, oramo oramaa soo socota, oramaa sidan tidhi, oramaa eentan, war oramo anagaa kula waa dad sharaf leh, oramo waa dad sharaf leh oo karaamo leh. Magaceedaanad gaari karaynin, muuqeedaanad gaari karaynin, taladooda iyo maanta waxa weeye tusaaleyntoodaanad gaari karayn, waayo dee haddaad nin caqli la tahay kumaad soo wareegteen ba labada xaafadood ee waxa weeyaan dabka kala qaata inaad tidhaahdo taasi waa nooca, tana waa nooca, anagu waxaan aan tirsanaynaa, anagu tan baan tirsa, adigoo ayaa yaad u hadlaysaa. Sawdiga calanka Soomaaliya profilka soo saartay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland taasi soo dhinac dhigtay waa caqliyad aan la yaabay, aad ula yaabay. Waxaa laysa soo dhinac dhigay calanka Soomaaliland iyo calanka Soomaaliya Facebooka marba mid lasoo dhigay labada, waxbaad idin tusayaa. Markii lasoo dhigay ayaa midna dadkii cayi midhan bay ugu soo qoreen balaayo kugu dhacday, markii horeba waxbaad qarsanaysay cuquuba kugu dhacday, bismillah. Dabeetana kumankii waa wuxuu gaadhay 200 kii Soomaaliland markuu soo dhigayna dee dadku way iska ogaayeen inuu nin reer Soomaaliland yahay, waa laysaga aamusa. Dadaan soo dhinac dhigay labada saasay kala yihiin, soo waa nin raadinayay qoraal, qoraal ku soo qor qoraal. Qof dhan oo noloshiisii dhammayd ku soo koobay qoraal ama waxa weeye dad wuxuu soo qorqoraa ilaahay baan idinku dheeriyey, ma dhegaysanaysaan oo wax ma ka faa'iidaysaan intaad dhegaysataan oo xigmad ma idin tarayaa kaas oo waxba idinku soo kordhinaya oo caqli ma ku jira, caqliga garan waayey qoraal wax allaaliya wuxuu tarayaa ma jiree ka weynow oo iska dee ma keenayaa maskax iyo hogaamin iyo talo iyo tusaaleyn midnaba. Dadku inay fikiraan baa fiican. Dad badan oo ka cadhooday bay la soo hadlay, aniga run baan idin sheegay, Soomaalilandar fara badan oo ka cadhooday bay la soo hadlay. Qaarba sibay ugu cadhoonayaan, qaar waxay ka cadhoonayaan reerkooda uu caayayo, qaar waxay ka cadhoonayaan Soomaalilanta uu ku ciyaarayo, qaar waxay ka cadhoonayaan ficilada uu samaynayo, qaarba waxbay ka cadhoonayaan. Hawlaha way ka dhab, waayo dadku isku wada maskax maaha. Saxda loo soo dhigay aan idiin sheegayaa marka horeba waxay ahayd adeega loo soo dhigay baa waxay ahayd adoo afka reerkaaga ku hadlaya reeraha kale cay, adeega reeraha kale cay, ciyeel ama naago ama qof bilaa caqliya ayuunbaa kuu soo jawaabaya adeeg
xamaasad yar baa halkaa ka dhalanaysa. Marka anaba berigiiyo anaba sidoon u anaguba ken oo waa inta loo soo sheegay ee lagu yidhi soo samee. Anagu kaa horeyne kaa dambeyne saaxiib, waa kaa shisheyna, waanu kaa shisheyna. Halkan aad ka fekerayso caruurnimadii baanu ka fekeri jirnay. Aan oran jirnay labada ciyaala kiine kiine abt walahi anaa ka adag, walahi ari hebel hebel baa ku dhishaystay. Intaasaan isugu diri jirin. Maanta caqliyadii nooca ahayd ma shaqaynaysa walaal, qorigaa waa la qabta, shax kala keen, waxba oromo ku soo qoranin. Waxaanu kala ilaalinaynaa qoomiyadaha geeska Afrika inay isku dhacaan, oo aanu nabadooda iyo wanaagooda iyo isu soo dhoweyntooda ka shaqaynayna. Adiguna laba reeroo walaalaa oo darisaad madaxa isu gelinaysa, bal hadda caqliyadaada dib ugu noqo, caqliyadaada bal hadda dib ugu noqo. Intaasaan kaga gudbayaa ninkaa odayga ah, laguma reego. Waxa weeyaan ujeedadeedu iyo hadafkaygu taamaaha. Ujeedadeedii hadafkaygu waxa weeye inaan idiin sheego, idiin sharaxo, dir iyo oromo waa isku mid. Haddaad oromo maqasho waa dir, haddaad dir maqashona waa oromo. Xaqiiq weye, soomaalida kale ma garanayaan waxay tahay iyo meel ay ka timi iyo me waxay yihiin iyo waxa weeyaan powerka sanadkan aanu samaynay ama samays ku sheega ama asliyad dhaba ku sheega wax halaaliya waxaad doontaan ku sheega idinkaa u xora natin. Qof idin dhegaysanaya ma jiro oo qiimeynaya wax halaaliya waxaad sheegaysaan. Qaar waxaan maqlayay meelaha kale, waryaa kan oromaa dhashay, waryaa sidan, waryaa tan, dee caymaha, caymaha waxaad ii sheegaysa odhan. Adigu waxaad isleedahay jaahilow, malaha wax xumee baad isleedahay, malaha dad wax nacsii baad isleeda, malaha wax dacaayadee baad isleeda, laakiin wax wanaagsan inaad sheegaysa baan anigu arka. Wax wanaagsan oo yoolkaygu ahaa inaad sheegtay baanu arka. Waxaan iminka toos ula xidhiiray, been idin sheegi maayo, madaxtooyada Oromiya ayaan toos ula xidhiiray iminka, mar dhaweyto saacado yar ka hor. Wax kalena kamaynaan wada hadlayn. Sidii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada ah, gaar ahaan baraha bulshada, mid looga dhigi lahaa, abaabul loo samayn lahaa, dadku isu dhex geli lahaayeen Soomaali iyo Itoobiya dadkeeda oo dhanba, qoomku doonaba ha noqdee, looga dhex saari lahaa caadifada, qurmuunnimada, dadka ka sheekeynaya waxa weeyaan dal baa lagu soo duulay, tanaa sidan la yidhi, tanaa caynka boorogaraamka yar ee dadka ashkhaasta danleyda ahi wadata ma dhacayso. Caqligayga inaad ku ciyaartaan oo annaga nagu guurtaan ma dhacayso. Beelweynta dir meel kastoo ay joogto waa oromo, oromona meel kastoo ay joogto waa dir. Haddii oromo la taabto dir baa la taabta, haddii dir la taabtana oromaa la taabta. In badan baa nagu odhan jirteen tigrii tigrii, berigaaba waanu idinla dhignay, anagu waxaanu idinku nidhi Soomaaliland iyo Itoobiya walaala. Adeeg maskaxna lagama badiyo, afti iyo caqli, maskax iyo caqli na lagagama badiyo. Markaa Tigreega u soo gaxaysatay Muqdisho ee aada tiri duqeeya, ee aadna aad ka berber dagaalamaysay, ee aad qoriga ka berber ridaysay, dee dadku Soomaali bay ahaayeen, dadku Ingiriis may ahayn, hahay adiguna Talyaani maad ahayn, dadku maalintaaba Soomaali bay ahaayeen. Soo moogid Tigreeguna Tigree buu ahaa. Maanta inaad ii soo baroorato Soomaaliye, Soomaaliye, wallaahi dad baa lalay, wallaahi guryaha ebeba, wallaahi oromaa soo socota, war oromo wilkom baanu leenahay, wilkom. Ma joogtaan inamadii oromo? Waxbaan idin tusayaa caawa, inamadii oromo ii soo qora, oromo keliya ii soo qora, oromo ii soo qora, oromo ii soo qora. Soomaalida waa ka mudantiin, laifkaygana markaad joogtaan Soomaalida waad ka mudantiin, boqolkiiba boqol. Qadarinta idinkaa leh, qiimeynta idinkaa leh, soo dhoweynta idinkaa leh, intaa kadib marka martida la qanciyo ayaa kuwa kale ee dufufta ah waxa weeye wax layska siisiinaya. Warada meel ma lasaan adaa oromaa waa caadi, soonigii kulahaaba, soonigii ma been baan ku sheegay, soonigii kulahaaba dir oo dhan baaba oromaa abaaban ku yidhi, anaga ka mid baan ahayde.
هذا ما يفهمت عقلية دينا يرى عقدة دكو جرتو أن حتى قرانا ينسي الله لا يسي أي وحو أطاقتو أما أقر نقصتو قف كدار دي ميسا أرام عايمها هذا عايو تقانان عايمها وحي سيادة عايتما أرام عايا مكاسا وحيان قوتي واريا قوتي واريا أرى دير قوتي وقحونتي وراما والله بيني دين شيكي ماي قوتي وانا شقيستي الدنيا دو وحان لقوضة إيا وحان لبهالي يبا يكو هرو مرت بل هاد دمركات قوتي ليه ديهين وفير صدا او سند كي والبا مرايكان كوحو يدين صور را عيدة مديسة راشنكا كحمادة راشنكا عيدة مديسة كحمادة دانيكو كورنا شاية درحيبو ايو يدين صور را ايو صوماليا مراكيب لكي سودة شيا مركاسا اللي دنكو ده دمليو اف بي با كانتاي ها واعاويمو waxa keenay waxa weeye baashi ha waladeeg waxa uu qodan weeydeen marka maanta inta leedeen quti ha quti waaysa ma quti ya ay maqlasan ya ehlo bil aqli fikire dib u xisaabtama dib u xisaabtama ana oroma waan ku soo qabanaya okay oromada inuu raaysanayna maanta bal waxaynu yeegaynaa Soomaalida iyo Oromada ayaynu dood u qabanaynaa diri kuma jirto diri kuma jirto waa Soomaalida iyo Oromada kaliya bal waxaynu yeegaynaa CV-gan iyo waxa ay isugu faanayaan iyo waxa ay sheeganayaan tani waa quti tani waa noocan tan kale waa noocan bal nina waxba la harin nina waxba la harin ba ana idin garnaqaya runtan idin kale sheegaya ha abay ba garta naga jiray Soomaali ba anaga garta u naga jirnay garta sawayna loogaysan jiray kasra inaga yaayna kala guray bal ninka loo Soomaaliyo garyaqaan soo saar waa kuma bal isoo sheega adeeradii soo tiriya mid garta qaadi jiray ma ku jiraa tayda dhageystaado tayda adaba dhageysta taas aad shaqaynaysaa waan idin leeyahay haddaad qutcay u garanaysaan ama aad ay moodaysaan qaxoontiga iska daaya Soomaaliye waa qodob raashinkan WFP idin soo rarto ee wax weeye waliba qurmayna haddaa qodan lahaydeen isagoo fresh ah raashin soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya haaj alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawow wallahi niyo mel mel magay baan bunka ka abeeyay hawde may baleysa ay waan si waan si waan marka elit niyo horta waxa la yiri runtu ma taqaana runtu waa macaan tahay laakiin beens ma taqaana ilaahina wuxuu yiri wada xaqal baatilu innal baatila kana zahuqa adiya innal baatila kana zahuqa hatta baatil kuma taqaana waa dadkii meel akay yimaadeen iyo meel aan ka yimaani maratay aan la aqooni maratay aadiya xaqiiq qortan adiga hadda waan in oromo baanaha waxaan ku dhashay meel la yiraahdo Baale hadana dibka ogaadeen ku waxa badan bayna saameeyeen anagu hadana waxaan neeyaa wadalkii Abdullah Sayid Abdullah Hassan u soo dhaweeyay weeye markii iyagu soo arareen iime xaqiiq dibko dawaan naqa dadkii soo dhaweeyay baan maratay Abdullah Hassan markii iyaga ka soo arareeyay intuu dadka laayay rahweetan duula iyo wax soo raaday wax kale Cabdi Maxamed Cabdullaah Hassan markii la jeediyay waxa waliba badbaadiyay qolada xadiisada la yiraahdo ku soo waliba gobolka soo gobolkeeni weeyaan bali baan ku dhashay midan ku sheego markii limanka mataqaana limankan Soomaali maaha taariikh baan ku sheegay hadda waxa la yiraahdo afrikaanku waa afar group baa weey afar group taariikh baan ku sheegay hadda kor agaalada waan ka sheekeyay ay waxa la yiraahdo waa afarti group ugu waaweyn ba Afrika dagta horta qabiil yarna waa dagta laakiin afarti waa tan koobad waa baantu dadka jareerta weeye ay halaba waxa la yiraahdaa nilotic ba la yiraahdaa tan labaadna tan saddexaadna waa la yiraahdaa wasemetic tan afraadna waa la yiraahdaa waa kushayd marka kush markii la yiraahdo waa kush waxa weeye waa af kushayd ya kush markii la yiraahdo waa amparta oromo iyo somali iyo rendille semetic markii la yiraahdo ma taqaana ogaadin gadab ogaadin
ma jeerteen tigre amhaara iyo samuraage weeye maxaa sababtu matalan jabarti ismaaciil soo ma jabarti baa yiiso ma jabarti waa amhaaro marka soomaali waxba uma hayo waxba uma galin waxba kama galin marka limankan in iyagu aan ahin soomaali waxaa ku taqaan abdullahi yuusuf waxaa ciidamada etoobiya ku hogaamiya soomaalida magaalada maqdisho baa dadku ku gumaade ahay wayn ogna markii abdullahi yuusuf 2006 shacabka soomaalida ku gumaadeen puntland waa laga soo dhaweeye jijiga waa laga soo dhaweeye waa loo mudaharaaday laakiin somaliland lagama mud markii TPLF laga adkaadayna waxay sameeyeen mataqaana waa wakiil mudaharaadka bilaabeen dee markii hore markii iyagu jabeen maba doonaya moogta ino markaas waxay yidhaahdeen mataqaana horta dhib waa u mudaharaadeen waxaa la yidhaahdeen haddana waxay doonayaan in TPLF soo celiya mataqaana riyadooda mataqaana marka fiir waxaan ku sheegayaa mataqaana dirta erir mataqaana erir waa oromo oromo iyo erir waa isku mid waa isku neeca ninkana waa mareha weeiwaa mareha wee wuu diidaya wallahi ninkuu cilmi badan wey maasha allah de kowde marka sheeko waxaan ku dhaha mataqaana hadda waxa ka dambeeya ilaahayna wuxuu yidhi waa tilka alayaamu nudaawiluha weeye wakti kasta waxa maaragtay wakti waa isbedesha marka ani waxaan dhahayaa mataqaana hadda waktiga dirbaa iskale insha allahu tacaala maaragtay wakti iyaguna wax badan baa dul qaateen haddana hala taageero maaragtay waa halaga dambeeyo marka waktiga maaragtay waa tagtay oromo iyo soomaaliyeed idir iyo oromo la isku laayona waktiga hadda dadku aqli bay leeyihiin OLF-na ma leh waxaa iskale waddankan maaragtay waxa waddanka iskale hadda waxa ugu wanaagsan mataqaana mid arrin ulus baan ku sheegayaa horta labaatan iyo toddoba sana TPLF wadda xukuntay mataqaana kili ka shanaad waxaa raye ka dhiibanaya waa Garissa iyo Puntland magaalo yaado Garowe iyo waa kuwaasaa ra'yi ka dhiibanaya hadda waxa ka dambeeya waa in Hargeysa laga dhiibanaya wa qof aan qof reer Hargeysa aan taageerinin kili ka shanaad waxa kama noqon karo qofka la doono in kilikashana wax ka noqdo waa inaad 50% taageera ka helo reer Hargeysa okay Somaliland iyagaa baa ugu badan soma iyo galmudug labadaasa uu abaarate ra'yi laga dhiibanaya iyagaa baa awood leh dadkii iyagu labadaas gobol taageeraya baa wax ka noqonaya xili ka shanaad okay waktigii Garissa la weydiin jiray qofka wax ka noqonaya waa in taageera ka soo raaso dugal mudug iyo Somaliland okay saasaan dhahaya adiga iyo browin iyo dadka wanaagsan oo dhan mataqaana ra'yigiina maaragtay ilaahay garabkiina ha galo way guulaysateen insha allahu tacaala waan idin garab taagannahay annagu hadda waxa ka dambeeya waxaan doonaynaa qof fuuq wajaale markii soo galo markii hore gabdhaha soomaaliyeed maaragtay reer soomaaliland maaragtay isagu absi maaragtay qabaan baa waddanka soo maraa mowt hadda waxa ka dambeeya waa in idgii soomaaliland kaliya heystaan kalaas qof wa soomaaliland sooma maasha allah waa laga dambeynaya haye marka waxaan idin sheegayaa maaragtay idinkuna maadaama hadda kuguulaysateen insha allahu tacaala waa in dadkan wey iyagu dadka ku sameeyen idigu ha ku sameynina bani aadamnimada ha la heshimeeyo dadka waa masaakiin ilaahay wey waa marti markii horena idinka soo dajiseen idinka baaragtay dhulka siiseen haddana waa in martinimadii loo yaqaano taasaan idin la dadaamayaa insha allah marka waan ku dhageysanayaa in maalin kasta soo galde aad baad umahadsantahay aad baad umahadsantahay libaax waxaynuna samaynaynaa insha allah eg halkaa ku joojin mayno hoos baynu u daadegaynaa qorshaha waynu sii wadaynaa communityga aad la joogto iyo barta aad joogto waa inaad hoos ugu dhaadhacdo waa inaad wacyi geliso
وإن فكرة دي النقشة ده خش وقتها وإن وحويا أنه برودكت سو صارنا هذاك ما هاي أنه أفقه ممكن أنا تاية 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 وحين دولنا أنه الفعل بدلنا وحين سمعنا هذا سوى عن مين صعتها في أم بقى كورس وده لكن ميت ميت أنا غرمه هذا هني واحد كسوان كلا نجانا مثلا كان هذا ده كي بوت راد لقو لقعد دلنا وان نجا إمي سكوب بامان تلا دل يا كدم بيجي يا كدم بيجي وان رغنا هني كلا يرادو معي اسمه زكريا نين نين ليل كسيا كازنا وين ما كمان دل سارو ده وريا ها في أم بقى نجانا نيو لمن كلا يرادو أو إن ألف تو قاعدين كوان نجا لمن كدم بيجي مثلا ها إيك وار وحبان في كو أمبار لا يرشي صورنا دي إنكاس واحد ها اللي اللي بانك في تلاك وانا صومالي غنادي ولي ليل كاسي بوت وإن لاند ليل كاسي وي ها ها وإن هذا في الريبورت كيسي يوح ويسوي المشاهد الصومرة الصومرة بارتان وإن هذا ويل كوريجيستان وإن هذا تستان وعلى مدسان هذيك سي وهي بريتولو هتصاوبه اسكي مانا يسيبه أردية بريتولي إن شاء الله أيو دوني ينو هتصاوبه اسكي يعني ee waxa weeyaan ee diblomaasiyad baan u soconayo ee tan kale aan mas how come dadku ma awaan ba wari wari liban kale iyaga awaan di wax ma bartaan di liban ka ma taqaana maskoodi waa iska tiib leef tiib leef iyagu waa jiri ma taqaana waa hadda ka ku kibreen maanta hageen ka dambeeyna hageen ka anaba yaraada muqtaliban ka waa isku qabiil de wani oo liban xul weeye laakiin dad muslimiin anagu hadda waxa hadda waxa ka dambe inii oo durraad ba waxa adiga mise waa qof kale nin baa ra'yi dhiibanaya wuxuu yiri hadda wax anigu oroba waa is afgaranay buuri dadka soomaaliya laar albaab baan ka hiranayna buuri wariya hadda wax qof adiga soomaaliland kale ha loo diyaariyo okay kalaas de iyagii wadanka kale aye saasaan dhahay ninkana waa nin ninkana waa nin jabuuti ay weeye laakiin ay assalaamu alaykum qof kale waan siinayna insha Allah ku dadaala ilaahay na garabkiin ha galo waa ruux tirada yani barnaamijta ina duka oo Soomaalida Itoobiya ay doonayso qol ay ku qorto magac ogaadeen ninka la hadan iyo ninka aray ayuu dooray waxe ay soo do Soomaaliga buu qana maqleysa ah ah maqleysa ah maqleysa waan si waan si waan soo do war adma Itoobiya taa mise xaqtaay okay hadaad waxaan ku sheegayaa anigu waxaan ahay gobolka Itoobiya ee Soomaalida degan tahay gobolka dad baa doonaya inay magacooda ku qortaan magacooda iyo doonaya inay ku qortaan oo ay u bixiyaan magacooga oo magaca Soomaali ma wada la yidhaahayna dad gaar ah leh dibi tirada dadka lama martay loo yihiin fikrada ma haysaa fikrada ma haysaa dadkaasi waa ay ku leeyihiin anaka wadanka magac ayaguna ku qoray oo geedey balay ilaahay dadka Soomaaliduna martay loo yihiin oo anaka waxa doona ka yeeli kara dadka fikrada wataa bal ka warran adu bal ka warran fikrada waxa weeyaan waa mush macquul waa weeyaan de waa anigu qof soo jeedo oo riyooday isagoo aan seexanin ma qof iska riyooday sidee bay caqligal u noqonaysaa mee waxa weeyaan waa jirtaa oo waa jirtaa kuwan oo oran of sheeganaya way jirtaa way ba wadaanba ee ha wadaan laakiin ma hirgelisay ba su'aal ee wixii hadaa tiraado waan wadayaa meel aad waxa weeyaan biyeba ka dhoweyn dadada biyeen ka baaraya iska faarfaado oo faru ku deeri maayaan ah aha ee nimanka konton kaasana waxay u dagaalamayeen oo guuleysan waayeen waa sababta waxa aan jirin ee ay ku socdaan ogaadeen iyo wax la yadi doonaya ogaadeen odaygii wuxuu dhintay Allah uu naxariistay ee beri hore manin dhintay ba soo noolaanaya maanta sidee aqal galku noqonaysaa in ogaadeen wadanka Soomaali galbeed ee intaan lahayn ogaadeen maanta loo dhigay horta dunida niyad baad ogtay ka wadi dadkan dhuka dhukan waa la wada degan yahay laakiin la isma dhex degano ogaadeen gobol bay degan yihiin meel bay degan yihiin la yidhaah dhagax buur iyo meel godan la yidhaah laakiin dhuka dhan ma degano dhuka waxa degan 230 qabiil baa degan oo qabiil kamid uu ku weeyeen waxa degan gugura degan garra degan gurra degan waxa degan hawiya degan ciisa degan
waxay degan gudoomiyaha degan isaaq baad degan labiyo sudan qabiilo Soomaaliya degan oo waxa degan maxay ahayd gariib baad degan abaskuul baad degan waxa degan qolada la yiraahdo maxay ahayd bartiya degan jaasada Soomaali ee degan in qolada la yiraahdo bursuug baad degan war labiyo sudan qabiil baad degan qabiilka sibo gobol gaar iska degan gaaribgeen marka iyaku dadkan Soomaalida imaka waxay iyaku taasi doonayaan inay iyaku kaligood ay sheegtaan oo kala dhacayaan Itoobiya oo magacooda ku qortaan oo dibeytana ay yiraahdeen dad dadka la martay hanu noqdaan balka waran waxa ka waran fikrada in kaas Soomaali isku waa fikir yar oo gaaban in aad eer oran dhacaysto oran uma dhicin iyo gumaysta wax bixiyeen gumaysta imaka fikrada in la goortago wiil dad fikrada way la goortago dowladda Itoobiya loo sheegay weyn imaka ina kan ku wareej ina kan ku wareejinaya ya dowladda Itoobiya waxaanay ogeynin maanta ma jirto waxay ku fakarayaan iyo intii doonayeen Soomaalida way ogtahay dowladda Itoobiya way ogtahay meeshiina meel aan waxba ahaynayn wax raadinaba ma war nimankana wuxuu waa riyo weliba iyagu soo jeedabay riyoodeen waxaan dhici karaa inoo filin impossible-ana way ku riyoodeen marka biyadooda hadday iyagu ku ducaysanayaan ilaahow noo rumee ilaahay waa noo rumayn karaa oo mana rumayn karo laakiin inagu way ka jiraa ay dad kale waa inay midoobaan inta kale waa inay okay waxaad moodaa inuu yara koko hayo baalkiin aha marka waxaan maleynayaa anaba meel marka waxaan ku ad insha Allah u maareeyay dad kale baa waa jidka u furay waxaan ku dhah ma taqaana horta feesar roble ma taqaana feesar roble iyo barre hiraale ma hadeen ninka la yiraado faram walin iyo abdi madobe iyo abii baa u tagay marka waxa yiraahdeen xilka ku wareeji waxaan doonayaa inoo liman kala yiraado oo nelef u wareeji baa la yiraahdeen iyagii baa soddon sano ka dagaalamay marka abii wuxuu yiri soddon sano ka dagaalamay buure ma naqaan waa wadankii baa ka dagaalamay Australia baa ka dagaalamay baa yiraahdeen haye hage oo Ethiopia anaga joonaa wali ba si aadiin baa ha hage ka dagaalamay buu yiraahdeen iyo meesho ka dagaalamay oo u sheegay waa ka kaataan he feesar roble meesha waxa la meeshan jabhada ma qabsanin buuri wadanka waxa hukanka bedelay waa shacabka buuri shacabka ma taqana cadoonka shacab weeye wadanka dhan gala laakiin waxaan kursi idin siinayna ma jirto baa la yiraahdeen ma taqana wadanka dad baa iskale idinkuna dhan gala hadii waxa ka heshiin ilaahay idin siiyo siya laakiin waan dagaalamnay anagu meel ka dagaalamtay ma naqaan oo baa yiraahdeen ma taqana idinku taariikhtiina 7 jaaniis baad dishay wiligiin 7 jaaniis baad dishay wax kale aad dishay ma naqaan taari to wala levan noo wana kana bu todoba chinese bay dishe taari tin kuligi in qof idama ethiopia madili me ka dagaalamte man kaanno todoba di chinese ad dishen ta diya di wadin ka doneenna wallahi tabi warma ka wa taari marka ayega inyo insha allah ay ku dadala bo ilaahi marate wa ku guulaysatay insha allah marate wadanka wa wadankiina insha Allah kheyr ilaahay aad insiiyo dadka ma taqana dadkan hala aayin bani aadam ka maanaatay halaagu ha gudbin dadka waa masaaxi weeye maratay dadka hala isku soo dhaweeyo iyagu markay yiraahdeen oromadii baa nagu soo duushay oromadna soo waraayda oromadii kuma soo duulin oromo idin maratan taas weeye waa dadaal weeye insha Allah ma kheyr baan ku rajeynayaa insha Allah abo aad baan ku salaamayaa way ku soo noqon doonaa mar kale insha Allah Suldaankii meey Nabilow Suldaankeedii sheegaysa ya meey Suldaankii salaadiinta siyaasiinta boqorrada oday dhaqameedka dhamaantood boo soo qabanay siyaasiinta waxa weeyaan oromada ee bartan inoo jooga iyagana way soo qabanay qaar badan ma bartan ka arka oo waxa weeyaan meelo badan teetar la ka haya xeerar kala duwan ka haya iyagana waa soo qabanayaan waxa weeyaan hadafkeena iyo ujeedadeen waa in labada bulsho la isfahansiiyo la mideeyo
تفرارك إيوه إسماعيلك إيوه تنك على إيوه عيالك عيتما إيوه وحاله قزقو إيوه لا تصدقك إنه كعقل بدين يجا ده ضدك إنه كعقل بدين يجا تزيد وحكي له وش رأي مشرت أم صح وقاعدين كنيه والله يا أبو عمر خسر عرونا يا صومالي أيوه خطك أحمد خطك وانكو مغلية أنا وانكو مغلية أدو بعد مغلية يا ميال وغل يران دقاء وانكو مغلية أنا لكن خطك هذا وحوغا تشويش باكو جلو وي يا مرة دادي مغلية ساسكو دوي يا خزع ويلك أرمل هذا كعقل بدر هذا هو لهم حضره نين كان أرمل هذا كعقل بدر وهذا عاني بكله أسك وين وضف هذا عاني بكله وانا وع دي كعقل بدر يا سولون نين من يرو يا نين ما كده دو كارين ما عيبا إنه يقعد بدر أقص إنه ضدك هذا عاين إنه خده ضدك عاينه dadku waa walaalo waa aradaris waa siman yihiin inuu ku dhaho waa arinta tahay inuu yidhaahdo gal baan ku idiye ah adan kuuraado adigu waxa iska dee macnaheedu waxaanahay maamaan ka cabsi badan ay qasa waxaad u soo qabaneysay waxaad rabtay inuu caayo ogaadeenka uu caayo iyo Soomaalida caayo laakiin se wixii jiru ku sheegay dadkan waa dad ahlo daris ah oo wadan wada dego ma yeeyay dadka lama ahayn jeeyay waxaad ku jiraa anaga urkayga ku jiraa waxaad u leeyahay caay waxaad ahay maurkayga ku jirtee waxaad ogeyd inaan ku leeyahay dadka cay inaan sidaa doonayo maurkayga ku jirtee adigu de wajigaaday ku qoranta oo weey boqolal sano iyo boqolal barcay waday oo qabiil aad cay taageysay oo hadda xaaladii dadkii daliska ahna ay heshiyeen oo dagaalkana uu dhamaaday waxaan ku sheegayaa harto dadu ilaahay abood siiyay iyo dhul uu siiyay horta wax laga qaadi karo malaha adiga un baa dad u dhiman iyo xaasidmo dhiman isma uu wax ka qaadi karto malaha video ga horan ku daawasiyay toban casho hor halkan uu igu jiray waxaad lahayd oromada waxay ku soo socotaa dhulkeena kale ku soo socotaa maanta waxaad leedahay sidan kana aqligaaga dib loo maarin adiga waa su'aal aniga fiidiyo urmad duuba waxa hadda aan ka hadlay oromay ee Soomaali ku saabsan ma laha wayna dagaalamay wayna heshiyeen laakin aniga qabiilka dhan ee loo yaqaano idigeyso qabiilka dhan ee Soomaaliyeed ee daaro ka loo yaqaano ee geeska Afrika ee dego min Kenya laga qabiilka baatrafta inaad waxba tabi jiraan ka soo qaado habeen horan ku maqlay adigoo ka hadlayo inta daaradku uu kula yahay Soomaaliya xil dhibaano iyo inta Itoobiya uu kula yahay inta Kenya uu kula yahay waxa kamid ah hadalladaad waxa dhahday Soomaalida xil dhibaanada Kenya waa 17 baad dhahday lix bay kula yihiin baad dhahday ogaadeen baa lix kula ana ku sheegay xil dhibaanada Soomaalida ee Kenya kula yahay 4 waa ka badan yihiin gaarisa kaliya gaaris kale aad dhawr iyo toban xilibaan leh walaalo xilibaanada kale marna aqligaaga waxa hadii xilibaanba la yiraahdo malaha waxaan ku jiraa xilibaan waa xilibaanka noocaas ah anigu xilibaanada aan ka hadlayaa xilibaanada deegaan ma aha qaar gobol ma aha waa xilibaanada baarlamaanka Kenya gobol aanu ku yudeen baarlamaanka Kenya ee bisay Soomaalida ku leh ee waxaan jiray laga ma hadlo siyaasada Kenya iyo xildhibaanada ay ku leeyihiin Soomaalida Kenya ku leeyihiin 4 waa ka balan tahay waxa 17 ku soo koobaysay
waxa kuweydiina inta xildhibaan ee Garissa kasoo baxday dowladda dhexe aad ma taqaana horta maxaad aada waa naga daabo maxaad aada ciis orama fifine meeyo orama fifine ma joogtaa isoo qor qoraal qoraal isoo qor qoraal isoo qor hadda joogta sultaan waayahay soo dhow aad baan kuu salaamaya may maqashaa maqal ma jiro maqal ma jiro waayahay talaha dodo ma maqashaa warbay maqashaa aniga meedan maqlaynin ya alaykum assalaam ma maqlaysaa sheekhow aniga caadi malay maqlaa bal isoo qoraadad aniga caadi maqashaan ciladu xaqiiqa jirtaa okay adaba waa iyaga ciladu waa iyaga adaba dadkan soo qabanaya may maqlaysaa si fiican baan ku maqlaya saaxib maalinta dhaweysay suukiin dambeysay waxaynu ku kala tagnay inaynu qorsho sameyno qorshaha hoos u dhaadhicino adigu aad qoomiyaddii oromada kula noqoto aniguna aan soomaalida kula noqdo bal maxaa kugu qabsoomay bal dadka maxaad la wadaagi karaysa anagu hawshii haddaan oroma nahay waa wadnaa ma garata beri anada waxaa wadnaa waxaana soo gaadhay hadalkii ay yidhaahdeen qoladii aheede meesha jeelka yar ay ku xidhan meesha yare rabta inaa xidhato wajaan xidhanaynaayo somalilan ma soo gudbi karto lade gabdhihii somalilan dhaqar ma aadi karaano adiis ma aadi karaano khadka xidhanayo ilaa maqlayay ma ogta marka anu darna dirda baan joogay waan tashanay waxaanu ku tashay haddaan qeyrlo dad etoobiya nahay dhalay orma nahay in aanu kala saarno dadka orma iyo somalilan iyo ogaada ku kala saarno waxaan baryahan wadnaa haddaan dhalinyaro nahay inaanan nin soomaalia dambe gacan saarin aan ogaadin ahayn ma garad markaanu qabanno aan lahjadiisii dareen kooxdii baan ku darno nin afsoomaaliya yaqaana ku darno tobankii qof aan ku darno nin afsoomaaliya yaqaana ku darno aan raahno ninkaas waa qura maayo lahjiisa qadyadiis la garto inuu isaguu sheegan kara ama dir buu sheeganaya ma ogta wax kale ogaada ma sheegan kare lahjadiisi iyo quladiisi aan ku kala saarno aan hadda caqab noqota taa ku caqabno ma garata siduu wiilkii walaalka iga horeeya sheegay waxaan codsanaynaa dadka soomaalila marka etoobiya soo galaan inaad wataan kale waraaqada caddeyn inaad ka yimaadeen somalilan bis ma garata
ogaadeen jiliix dambe nagama dhexeeyo. Waa idin raacayna idinkana xukumaya iyo afjecsan baa idinku dhaa. Hadhowna sida labasheen ugu noqonaya ma jirto, waa inaad noolaadaan, naf ku noolaadaan, briskooda cunaan, xukudami ma jiro. Hadalka jilicsan laga qaadan maayo, walaaltinima a sheegaya ma jirto, walaala ma nihin, diras baana hadda isnimada ha ku ekaadaan. Warkaa wuu cadi. Ninka hadda iga horreeya khati ka baxay wuxuu lahaa orma waa walaalo, waanu heshiinne, waa qarada, waa war jilicsan, wax ana maraya ma aha, ma garatay? Hadalkaas jilicsan waan ka dhegsannahay. Tusaale waxaynu ku qaadan karnaa leifkan leifkii ka horreeyey ee aan sheekadan oo kale kusoo qoray orma iyo dir, ninkii koowaad ee aan soo qabta buu ahaa. Maalintii oo dhan wuxuu igula doodayay war adigu Soomaali baa tahay, maxaad sidan, maxaa orma iyo kaa galay iyo sheekadan. Orma waxay kusoo socotaa burcoyin iyo baashii kale iyo oo waxay ku tashanaysaa inay intaaba iyadu leedahay. Anna waxaan ku lahaa dee Boorame iyagaa leh oo bal bacda hore ka jar waa oromo. Markaad iminka magaalada Boorame magaceeda eegto, bacda hore hadda ka reebta inta kale waan ku jiray, waan dhegeysanay si fiican. Waa tusaale aan kusoo qaadanayay. Marka dadka iyagan oo dhani asliyan waxa weeyaan iyo oromadu waa dad isleh, lamana kala saari karo. Hadda ma garad? Waarun, waarun aad iyo aad. Dhulkan Abasiiniya markuu ahaa xilligii Axmed Gurey, xilliyadii kasii horreysay, intaaba waxaynu wada ahayn dhammaanteenbe dad dhulkan wada yaalle oo oromo iyo canfar iyo waxa weeyaan Soomaali waxa weeyaan laba afar qoomiyadood oo walaalaa wada yaalle bay ahaa. Ma garad? Aad iyo aad. Tafiirtii soo tafiirantay iyo dowladihii dhashay iyo dagaaladii gumaystay aynu la galnay iyo wixiiba dadka kala fogeeyey, kala qaybqaybiyey, ilaa iminka luuqadda oromada iyo luuqadda Soomaaliga iyo cantuba waxay isaga dhowi ma jireen. Ma garad? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa isku jira shantii kelimaba waxaa ku jirta luuqadda kale. Waan ku maqlayaa Ciise, si fiican ma ku maqlayaan? Ha, marka xaqiiqda dhabta ahi waxa weeyaan marka taariikhda dib loogu noqdo, dadkani waa dad isku mida. Maanta markaynu xitaa midkaa ka tagno iyo tan kale, adduunyada dadka waxaa mideeya dantaa midaysa. Hadda u fiirso, danta ayaa mideysa adduunyada dadka. Yurubiyaanka aad aragtay maaha dad wada dhashay oo hooyo aabo wada dhalay adeeg, laakiin waxaa mideeyey dan baa midaysay. Dabeetana yurubiyaan yurian bay noqdeen. Yurubiyaan yurian bay sameysteen. Aragtay waa sidaas lamid ah, madow iyo cadaan iyo nooc walba way isugu jiraan, laakiin dantaa midayso United States bay samaysteen. Marade okay, innaga haddaba maxaa inoo diiday intuu inan yaroo bilaa caqlii isu keen caaye aadna ku leeyahay waa quti, kanina waa noocan. Horta quti macayba adaan ku weydiinaya adigaa, nin oroma ah, oromadu beerahay falataa waa dhaqankeeda koowaad, soomaaliduna xoolahay dhaqataa waa dhaqankeeda koowaad, ma odhan karnaa xoolo dhaqata wacay? Ciise, hadalkan horta dadka waa la yaabaa kowde. Anu Hargeysaan joogi jiray, xamla Jigeer baan joogi jiray mar. Waxaan xasuustaa nin meel anagu fadhino bariga qaadi yar baan cuni jiro, anagu meel fadhino ma qaaxi fadhina, ayuu igu yiri n qoti baa tahay naga aamus afsoomaali xageed ku barat qotiyo laakiin waa fanaasaba ku yiri waa si fiican, waan ku farxaa, waan ku faanaa, ma garad? Sax. Marka qoti wax lagu xanaaqo ma aha, waa shaqo fiican oo sharaf leh, aan lagu maamulin histi dhaqa iyo waxaas sharaf xumaa. Sida hadda kuwa Mareykan joogo, meelaha joogo kale, annaga xurubnimaan ku tunaana qoti, waan qodanaynaa. Intaa maalinta aan iska joogeen, hoos fadhiso iska qayro, iska miruqaamo, hadduu casarka iska kaca ayaa iska qodanaya, maxaa sharaf, alxamdulillah. Ma garad? Bal dhinac kalean kugu rogaya maya, dhinac kalean kugu rogaya. Ninka qotinimada ama beera falashada dadka ku caayaya ee isaguna adduunyada ka baryo quutul daruuriya loo soo raro, dabeetana ciidamada Maraykanka waxaa ka qurmay ama ka xumaaday WFP-du ay u keento maraakiib xumaaday oo wadadaanay iyo dirxigalay, ee hadhowna cuno ee qaataa, hadda bal inuu beero falashada cay ka dhiga miyay tahay marka horeba? Waa duqanimadiisii iyo laxnimadiisii wey. Waa laxnimadiisii, ma garad? Horta Ciise,
waxaan ku sheegay waxaan ku sheegay aniga iyo horta hadaanu nahay horta dir iyo oromaha hadaanu nahay ma garad ah markaas la noo filanayna horta dad qoomina nahay ma garad sax xaqiiq wey waxaan doqon ku nahay waxaan doqon ku nahay aniga ma naqaano argoosi wax la yiraahdo argoosi ma naqaano aad yaa nin baan ugu khaldamaya na gumaadaya wax kasta geysanaya barri ka maalin buu soo noqonaya dhahay isagu waa la boojiyay ma yaqaano ma ogta walaa ilaa haula walaa haula weeyaan maalin baan nacba u miisaa ma ogta ahe baashu waa kugu xumaatay uu imanaya wuxuu dhahayaa walaal walaal waan kaa xumay anaa kaa khaldana walaal iyo cafi ilaahay ka baqi garaali noqo waa ku ka uu cabaadi waxaa leenahay nio iska cafiya ilaan dad iska badan baa nahay ma ogta ilaan yaraanta iyo kama baqayne waan iska cafinaa bartibuu noga bilaabay haddana nogu miisaya ma ogta marka waxaa leeyahay annagu hadda kadib naga badan argoysiga sheega la yidhaahdo ilaahay baa diinta ku baneeyay ma garad waa ti ilaahay yidhi walakum fi lqisaasi xayaa ilaahay wuxuu raaciyay markuu yii walakum fi lqisaasi xayaa markuu yidhi wuxuu raaciyay yaa uli albaab ma garatay dhanka caqli buu ilaahay raaciyay markaasa nahay ogaadi waan baabi'inayna kama wadno laakiin waxaa noogu sameeyay waan xasuusnaan doonaa waa noogu jirtaa haddaan noolaadaana bariiskooda yoomiga cunaanoo jiibsadaan waan ogon lah laakiin qas baa wadaynaa haddana si mar labaad baa intaa laboojiye noqono hadda laidinku dhexno idin qasaynaa dhici mayso dir iyo oromo ha noolaato niyo dir iyo oromo ha noolaato weligeed ha noolaato waa noolaan doontaa insha allah jiliici dambe ma jiro waa inaynu samayno waxa weeyaan wixii aynu doonaynay iyo hadafkeenii waa inaynu ka dhisno labada bulshoba isfahan guud waxa weeye isusoo dhoweyn guud waxa weeye isfahansiin guud waa inaynu hoosu daadegno oo xagga dhaqanka xagga bulshada xagga dhalinyarada xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha dhinac walba aynu hoos ugu daadegno insha allah adigana aragtidaadu meel dheer ha noqoto aad baan kuu salaamaya ciisow horta ni waxaan isbaranay maalin dhoweyd anugu maqdisho jooga isbaranay soo ma ogid aye waana wea kadib baan addis aaday ethoobiya aaday hadha dir dhabaan joogaa mar dhow waxaan tagi doonaa jijiga aan kala soo hadli doonaa mar dhow jijiga aan kala soo hadli doonaa isku xidhkaasaa wadna wax kale ma wadno anugu waxaan kaa codsanayaa reer somalilan keliya ha samaystaan mastawaaqa cadeen inay yihiin lander somalilander ma garad wuxuu kaaganagaa salanta ilaha idinki saas kuogu nahay insha allah wada shaqeynan ilah idinki waan ku salaamaya saafa inshaallah aad baad umaadsantay wa thank you so much adaan badan waayahay dad badan oo soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay qalad u arkaan waxyaabahan aynu ku hadlayno ama ku dhaqmayno ama aynu wadno waxaan se jecelahay mid walba oo dood ka qaba inaynu qanxino everybody dood ka qaba ama ka xun ama la yaaban inaynu qanxinaan jaar waxaan ku leeyahay miisku uu kuu furan yahay soo dhowow waxaad diidaysa sheego adigoo aan waxa weeye kululaynin oo isdhibaataynin oo meel fog ba waxba ka eegin hadda aynu gar naqsanno oromo dad meel inaga jira maaha we are all somali ha soomaali baynu nahay waynu ognahay taa soomaali baynu nahay waynu ognahay no problem oromona waa deriskeenna waynu ognahay okay deriska haddaba in la xumeeyaa oo cadaawad la geliyaa iyo in lasoo dhoweeyo oo muxiba iyo kalgacayl la geliyo caqliyadda wanaagsan iyo raganimadu tee bay ku sheegaysaa bal hadda iga jawaabo caqliyadda wanaagsan iyo raganimadu tee bay ku sheegaysaa geesigu ninka aargoosta maaha anigu run baan idin sheegaya geesigu ninka ficiltama maaha geesigu waa ninka tanaasula xitaa haddii laga gardaran yahay xitaa haddii laga gardaran yahay waa ninka tanaasula ee ka dhaqaaqi kara isagoo oo godob laga galay xitaa warda may fahmaysaa marka badowga xun ee soomaaliga ee bilaa caqliga ah ee isagoo cuntadii bida cunaya baashii maxay ahayd WF bida ee daaniga lahayd cunaya dadka ku caayiya waxbaad beerataayo dee caqligaaga horta inta waa la socda waxbu yii kala maqanya oromada iyo soomaalida soo mahayn ha oromadu waa niman dira adeeg oromada aad maqlaysa aad arkaysaa waa niman dira ma garad
مدير ورتينا كل أقدار ما مدير بيهين ما صدير بيلا نشين. إيه حقيقة نبت أمرك بدون إنه سمالي هي أورومو هي عن فربا وضعها. حقيقة نبت بدون إنه وصلها. ما قرأت. هاي أنا إكرم من سر ما مدير تكلح بحارة وعد مدير كبح. يا محاتري. محاترينا وان كو كلام معني يا وحان كو ريسو سماله يا اورمو يا عنف صدخ لا سوالالا إن وناقل قشادو إن داد والالهين آن أيهين إن وناقل قوضة دحيهيو بحال السياسة دان إيو داد كدن قونية لإن آن لغو مشغولين ما فهمت؟ آه ديا صح؟ أو داد كان واداد مسلمين 80% بحال الأمان 90% واداد والالهين واداد نوعك واداد دلشان قوضة دحيهيسو بحان وناقل إيهين إيهان قولت لقنو ما أهن جد dadka aqliga leh waxa ma fahamti siyaasadda iyo dadka danaha gaar ah leh inay anaga aan waqti kulmo min waa qalad sax oo dad walaalaheen oo cadaw noo aheen la yiraado cadaw baa u tihiin inta sanba ku sheegayna waad ma santay walaal ilaahay aqliga maskaxda ku barakeeyo soomaalidan ilaahay sidaad u kale iyo thank you soomaali ma inaga gartaran مساعدة ملقيسية ولا ده هيك محاقلتن محاقلتن السويدي محاقلتن هذا سوريا يا بنتي محا حمانة يدين كجريتي ميدان ونيك أقانيبا بالحقي ونيك سن مركلية وحكاية مركلية بالحقي ونيك سن وحكاية وين كنا أنت ذبنت صماي نسان برب السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته hello may maqlaysaa ciiso iyo aan baan ku maqlay aduu may maqashaa ha waa ku maqlaa ha waxaan ka jawaabayaa kelmadda adiga tiri oo wiilkana yiri ee ah aan dadkaani markasta weyn soo waa inteena dhameeyaan oo ino papiyaan oo khalad naga galaan bay hadana noo soo ooyaano waxay dhahaan walaalaynu nahay oo sidana anagu ma arsano horta arsiga مرمر وبناي هاي بشر عيسو مركز تين تعطف كي هذه أتصور دويسة تدو تراهيد ولا على وأسرق إنتو كجمع هذا وهدنا مر ما هلا وما هست إحماه أوحى كوج سمايو ما أين أتذكو تراهيد أنا قف وين بان هاي وحاس ما سمينا يا أنا وح أركا هرتا دقنمو إن عرورتي إلمها إنت الله لا يا مركز تين تلوسه بيستو أودت شيء إنت لا هذا laga soo shaatiga oo la soo gashado ama hub laga soo qaato inta la soo dabo maro horta raganimo ani waxaan u qanaan in ka ragay koor taagan inaad iska cilisid horta oo rag face to face ku hor istaagin laakiin marka aad ninkii intaad iska cilin weydo aad cararto oo aad futada gashato dad shisheeya oo aad hub iyo wax ka soo qaadato oo intaad soo dabo martid ninkii waa ma iska hurdaa ama hubkii dhigaad caruurtiisi ilmihiisi aad leysid taas khalad baan u arkaa anigu milihi caruur iyo halalaayo iyo dumar iyo waxaas halalayahay waa in ay dadku ogaadaan oo ay dugtoonaadaan una iska taadsanaan ninkan intu maalin kasta ku tago adadigana u qoslin oo noodan gacanta u fidin oo dhihin walaalkay weeyaan ay ma wuxuu markaas ku arkaa aniga laftigeyga buu waxaan u arkaa inay tahay duqnimo taasi ma aha istasamux ma aha ma aha maxaan ku dhahaa weynaansha adiga qofkan aad ka weynto aad leedahay aniga u sabreya laana walaalkaaba haduu adiga ku dilayo oo aadan hal marna adiga kululeynin wuxuu ku arkaa inaad tahay qof taqoon ah oo markasta uu aad u sii qosliisa ama uu wuxuun ay si kaayeen waxay ku leeyeen heer waxay kuugu tilmaameen ba markaan aad tahay waa daqano aniga xukumo marba in aan rabo aan u kaxeynaya marna waxaan leeyahay halkaas aada wariyaha way soo dabo ordayaan marna halkan aada way soo dabo ordayaan marka meeshaas maxaa ka soo baxaysa waxaa ka soo baxaysa aqligaagi adiga aad lahayd baa ku lumay oo kariimnimadaadi baa ku luntay oo dadnimadaadi baa ku luntay waxaa lagaa dhigay qof daqana lagumaba arkaba marka inaad tahay qof walaaltinimo raba ama qofkii soo dhaweynaya
diidayba inaad wax ku samaysid ama aad dhibaato geysiisid marka waxaan rabaa inaan usha hal mar ay dhacdo ushaasina ay ku dhacdo dad u qalmo maaha caruurtiiyo ilmaha tusana oo la ogaadana inaad og tahay inaa wax lagugu sameeyey inaa markasta taakiradaada la masaxo oo la tirtiro yacni xusuustaada taas aniga xal uma arko ma garatay waxaan leeyahay waa inaad digtoonaatid ninkan markuu kusoo dhex galayo isku kala daadisid beri haddan lafti meeshii buu kaa qabsanayaa wuu kugu soo noqonayaa leannoo haye baad tiri tasaamux tasaamux waad iska jeesatay kitaabkaagaad qaadatay masaajidkaaga gashay asagu ma tukanayo furjaaniska wuxuu ku markaad salaada xiratid buu ku gaadayaa may fahantay marka waa inay qaybna salaada xirato salaada laftigeeda waxaan leeyahay laisku bedelo sidii jihaadkao kale qolana markay tukanayso qolada kale digtoono ha ahaato aniga midaasaan ka dhilaa midda oromada haddaan kuu soo haro annaku oromada waxaan u aragnaa dad inaanu nahay walaalo isku mida diin baana midaysa waxaana mideeya isku ekaanshaana midaysa darisnimaana midaysa markaan nahay dadkan koonfurta kasoo jeeda annaku oromo waxba umaanu dhimin ilaa iyo waqtigan dhashay oo anigan halkan soo joogo hadda qof weyn baa nahay oromada daris baan ahay soomaali aboogaan dhihi jirnay waynala noolaayeen dad walaaleyna weligeen maanu duraynin aslan ba annaku dadka dadka dhiba isqidaaf boqof kaloo noo soo marti ee dadkii soomaalideen noolaa iyo dadka isku mid bay nooyihiin qofna ma kala fogeysano oromana dagaalkeeda ay aslan dagaal oo dhanba ma rabno oromana waa dad walaalkeena waa inaanu isbahaysanaba maanta awood xoog baan aan u baahannahay dad muslimaynu nahay waxaa nagu soo wajahan cadaa kaleynu leenahay marka waa inaa wax la isku darsado intaasaa aniga ku sheegaya ciise oo aanan uga bax alla caqligay maskaxda kuu barakeeyey qof aadu caqli badan baa tahay xaqiiqa way soomaaliyeed inay si wacan wax fahmeen wada aragto xaqiiqatan bulshada aynu soo qabanayno ee soomaaliyeed qofna aanan ka garanaynin waad arkaysaan inay si fiican wax fahmeen ee weliba meelaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ka yimi xaqiiqdu waa maxay tahay dadku waxay u baahan yihiin in runta dhabta ay ogaadeen uma baahna in malaaweel iyo soo kacay iyo hayaay iyo qaylo iyo caadifad loogu sheekeeyo maanta bal ka warama dadka inoogu sheekeynaya oromaa muqdisho idinka qaadanaysa oromaa berbere kaa qaadanaysa oromaa kaa qaadanaysa boosaaso oo inanka oromka ah ee miskiinka ah ee xunkuka gumaysiga a kasoo cararay ee magangelyada kuusoo doontay ee isyiri meeshan ku bedbeed ee laba casho kula joogay haddii laguu geliyo inaad isaga ka shakido oo ka orodo oo lagu yado kanaa ku dilaya kii ku dhaxli lahaa waa kan caqliyadaadu miyaanay isweydiinin waar qofkani waaba musaafir waa qof musaafira wuxuu kugu dila ma haysto dhulkaagii ma kala garanayo kugulama dagaalami karo natin awoodiyo baawar uu ku leeyahay ma jirto siday caqligal ku noqonaysaa in waxaan lagaa dhaadhiciyo baladeeg soomaalida waxaa la ogaaday waa tabti adamtu iminka ay u sheegaysay in la lahaa waxa weye marna xaggaa u jeesaanu nidhaahnaa marna xaggaa u jeesa hayaay libaaxa libaaxa eega libaaxa waraabaa waraaba caruurta iyo reer guura raaca baa la yidhi waa loo kala sheekeeya sees ma arkaan caruurta waxaa looga sheekeeyaa un dad qalbaa caynkan bahalbaa caynkan sameeyey dabadeetna waa lagu seexiyaa iyagoo baqaya soomaalidu heerkaasoo kale ku jirtaa maanta waxaa laynagu leeyahay hayaay etoobiya idinku soo socota bad ma laha etoobiya bad ma laha waxa weeye baddiinay ku soo socota oo baddeennu ma timir xabaal taallaba ba idinku isweydiiya ma timir xabaal taallo oo layska darsanayaba baddeennu soomaaliya caqligiinnu aada u koro caqligiinnu aada u koro waxa weeyaan waxyaabaha qaar aan dhici karini yaan lagusku dayin in lagaa dhaadhiciyo adiga maskaxdaada ninka oromka ah wuu kuu dhaamaa ninkii tigreega ee xoogga iyo qasabka kugu maamuli jiray xaqiiq baanu ku sheegaya laba midba uu kuugu dhaamaa waa dad islaam leh oo diin idin ka dhaxayso oo diintu ay isku wax idin farayso ilan diintu sidan aynu inagu ugu dhaqmayne u tukanayne u garanayno qofkan ha dhibin ayuu isaguna u garanayaa adeeg xadkaa xakameeya baad qofkan helaysa laakiin kanti gaalka ah maxaa kaa xakamaynaya ilaahay ma yaqaano dee cilmi adduunyuu yaqaanaa marka cilmi gaalada laftigoodu cilmiga adduunyada xakameeya oo ay ku xisaabtamaan iyo maanta xitaa ninkaas aniga maanta makaa dhabaa wiil banaadirow
maanta waxaad soo qoraysaa ereyo wacwacan weli kuma aragado erey wacan soo qoraya waa iga dhab magacaaga xitaa waa nagaa soo hadal qaaday maanta laakiin markii hore ma soo hadal qaadi jirin waayo saasaan u eegaa ishoo qofka caytamaya halkaa joogo ma caburiyo ma baloogo waxba kuma sameeyo wacdigunbaan ku wadaa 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 waxaan islaadaa war maalin unba ilaahay soo adeynayaa ha ka deegin nimanka tabliiqiintaasoo meedaan arag tabliiqiintu intaa waxay wareegeen oo way socdaan oo waxay yidhaahdeen waxa weeye itaqullah itaqullah qaar qayilayay ugu galaan qaadkooda odhan maayaan warbaalku waa xaaraana iska tufowa walaal wuxuu ku leeyahay salaada u soo yaro kac walaal waxa weeye aad ku soo noqotida laalaabo salaada u soo yaro adeeg iska daa ku odhan maayo aniguna cayda iska daaya ma idhaahdo waa wacdigun baan u wadaa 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 wadaayo waxaan saaba intaasu ilaahay ku hanuuniya weeye yaan soo qabanaa ow nabiilo miyaad joogtaa master nabiil boqor nabiil haddaad joogto ii soo sheeg soo qabo waaye assalaamu calaykum ciisow calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cabdi tawakal adnaba kusoo qaban doona walaalhay walaal aad baan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan waan kaa qaaday walaalhay salaan kadib walaal waxaan horta aada uga xumahay walaalahayga maxay ahaayeen qolada sanka weyn la magacoogeyso sheeg shabeelle degan maxay ahaayeen clip aan kusoo diray oon aada uga xumaaday oo dhulkooga la boobay ree shabeel shabeelle dadkaa la berkiciyey walaal maan fahmi halkaa waxaad ula jeeda okay markaan taa kasoo noqdo walaal waad arkaysaa dadkaa walaalaheena ee muslimiinta ah waxaa ku dhacaya laakiinse anigu maanta fikir kale ayaan wataa fikirkaa kalena maadaama tahay boqortooyo inaan kula socosiinaan rabnaa waxaan rabaa anigu maadaama dhulkaan degannahay waan goynaynaa horta gaar ahaan jigjiga markaa laga eego dudahidii jigjigay gaadheen annagaa iskale beel ahaan wixii xaggaa ka xiga maadaamaan iminka aan isugu tagnay oon ka tashanay maadaama horta ogaadinku haddi la caamaha qarxo taas waa shuur saan markii hore jinacsan u gooyey ayaan banka kale ee maanta jigjiga dhexdeeda aan u goynaynaa waana nagu ballan maadaama hantideedii baabaaday jigjiga qaxooti ka noqonay dadkaygii la boobayo dudahiidii wixii halka laga bilaa waa ballan inaan goynayno dadka walaalada ee dirtaa waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno federalism wax federalism la yidhaaha sida dir dhabo kale ismaamul waa inay noqoto dadka dirta oo dhan inay federalism noqdaan baan rabnaa systemka haddii naga diidaan ay walaalahay nagu raaci waayaan horta ha kasoo dhargaan maadaamay dulmidiid ay raaceen dulmidiid faa'iidaday u keenaan bal walaaladeena horta ha arkaan laakiinse waxaan halkaa arkaya inayna wax faa'iidaha usoo wadin ciise bal arrinkaa ka waran arrinkaasi waa tala inaga inoo gaara halkanina waa public ma fahan okay haye aaa waxa weeye wixii public ee bulshadu inala wadaagi karto wixii inaga inoo gaar baynu uga hadlaynaa may fahan okay waayo gooni baan kuusoo waxaynaa maadaama uu shirkaasu socdo waa lagu soo dari doonaa insha allah mar gooniya iminkana aad baan ii salaamaya aad baad walaal umahadsantay aad baad umahadsantay waana kula dareemaynaana waxaa inankaasina ina reer jinacsaley buu ahaa jinacsaley ayuu kasoo jeedaa inankaasina nabiil nabiil ma hayo weli ma arka nabiil nabiil ma arko ari qurux kama ilbaxaan maqli jira ariga bahalka ariga leedaa quruxda kama ilbaxo soomaaliduna in loo waramo kama ilbaxdo in loo waramo kama ilbaxdo oo weliba warxumo tashiil mar walba loo sheego haddaba la dhegaysta tanaa dhacday cabdi tawakal oo intaad baxdo soo laabo kamaradi way kaa xidhantay intaad baxdo oo lifeka dib uga baxdo adana dib usoo gal ma garad mew bis manow dee nabiil ma arko walaal nabiil ma arko
عبد توكل ما يمغلسا انت تبحث ولا على صلاة وكمرضك وما فرنا وي هي وانك صاق بنيها أرمى ولا النوغة ديجين ها السلام عبد المانت من مغلس فين شو عمك ومغلية ها واري السلام عبد المانت لأن وحربين عكا الضيان للي يراد السوق التاقن الفيسبوك التاقن الربطين اي دمبي كسيش الدو اي دب سيش الدو معنك استداد السلام دي قوض كباق عيسى وحوهيان دد كادي بلك لبت بادية قليا سكا سكعليا ورمكو عرارة ودي قوضي مدحيانا وحتى كي وهدلا مدحي سيي كانا وحاسكو هدلي يرتو حوهيان واقف بلا قونا أو بلا عقليا ميدك لو حوهيان dad kan in dadkayga Yurubta isla jooga aya sharciyada garanaya waxa weeyaan in sharciiga lagu tunto ma saxafad wax ilaahay wada loogu tala galay la dhaafi karin iyo xuduud bay la saar wadan wadanka maymo qasoo saxafada macnaheedu ma inta qof kursi soo fadhiistay inuu yiraahdo wadankaas uu yaaca oo dhalinyaray badan intuu soo gasho 500 uu yiraahdo dagaal qaada uu yiraahdo dagaalama lama ogolo waa ka madmuuc wadamada iyo Yurub iyo meel kasta maxkamad baa la isku saari karaa qofka wax dilay iyo qofka xuduud wax la raan jabaad ama dadka yiraahdo hal isdilo waa isku sharci Yurub cid kasta hadii dad halka ku jiraan ama sharciga Yurub garanaya way ogiin waxa la isku xiraa Yurub ama maxkamada isku saar qof hadii mekaani intii maado ii hanjabo waxaan xaq u leeyahay inaan dawladda waco oo dhada qofkaasi waan ku dilayaabo afkiisa iga yiri intaas oo kaliya lawyerradan lagu qabto oo millions dollar ay ku baabada haddoon qofkaasi haday ku cadaato xariga ma ganaax bu xaq u yeelanaya marka waxa weeyaan anaga Yurub baan joognaa waxaan u raadsan karnaa anaga dhig muslim dadka isku guubaabinaya oo Yurub nala jooga talaaban ka qaadi karnaa awood waan haysanay power aan ku raadsano waa inamada yar yar ee lacagta qaata hungurigooda ha ku egaadaan laakiin qol inta uu raba cabbo inuu ka soo hadlo ma aha talabaad waa inay wax bartaan waa jaahilnimo wax haysa maalinka meel kasta naagba ilma kaga dhaleen caruurtoodi way daryeeli kari waayeen ilaa burcay daadsanta caruurtoodi cagacadda kabalaad nin ilmi daryeeli kari waayeen oo bis may maqlaysaa nolosi may maqlaysaa may maqlaysaa may maqlaysaa walaal ha qof inaynu cayno oo shakhsiyadiisa wax ka sheegno fikirkiisa waynu dhaliili karnaa iyo mabdiisa laakiin in shakhsiyadiisa wax ka sheegno barta anigu uma fadhiyo ma garad waa saxiisa laakiin tiisa daryeelaba tu kale ku dara qofka businesskiisa noloshiisa dhisi kar waayey umada kale isugu gubayaan inaga day inagu fikir baynu dhaliilayna ay anagu fikir kaanu dhaliilayna waanu ka soo hor anigu waan ka soo horjeedaa shakhsi baan ahay hal shakhsi baa wuxuu raba samayn karaa hal shakhsi baa power la Yurub waa la isgaray inamada ee reer Yurub jooga lacagta qaatay hay iska daayaan hadaba halkaas waa la maqlayaa way ogyihiin way garanayaan ani Farida baan ahay ciwaankayga way garanayaan Facebook ayba garan hay iska daayaan arinta hadii kala community ba ka shaqeeyaa adduunkana talaabaan ka qaadanay oo saxafada sharciyadan ku qaadayna xuduudi bay dhaafeen taas waa taas haya waxa timid Soomaatan kale aan hada halayne waxa weeyaan qoomiyada Soomaalida qoomiyada oromada magaalada degan iyaga laftirkooda waa in la isku xiro la isla raadiyo hadda anigu waxaan sameeyay program aan ku dhaqaajiyay taas inaan isla helo qoomiyada oromada magaalada degan iyo qoomiyada Soomaalida ee magaalada degan ee samaha jecel inta samaha jecel in waliba dadka ay u dhaw inta Soomaaliland ka kale dadka reer Soomaaliland way ogiin oromada walaalahooda tii Soomaaliya oo kale Muqdisho dad badan oo jooga way ogiin inta wanaaga jecel oo dhan inaanu community isku xiran sameysano ayay taqorshahay u yahay talaabooyinku waa wanaa birito aan qaadaya insha Allah isniin wadanku ay tahay oo la soo shaqo tagaya taasina waa taas
qof kasta waxaan ku sheegayaa halkan jooga inuu ka shaqeeyo sidii dadka laysugu xiri lahaa community, qofkii dabad joogaaba uu halku joogo uga sameyn lahaa. Ani tallaabada magaaladeeda uga horeysa midheedana waa la arki doonaa, biraana qaadaya insha allah. Muslimnimadana ha lagu dhinto, waa muhiim. Muslimnimadu waa muhiim ee ha lagu dhinto, muslimnimada ha la taageero. Ani taasaa talaygu jirta. Dhiigga dadkana ha layska daayo lala taageero dariiqadee $100 lagu cunaayo oo dadku ha shaqo tagaan kirada ha iska bixiyaan ilaa arrin shaqa bixiye. Waa la shaqaystaa yur wadaad joogta ma meel baa la fadhiistaa, qol baa la ysku xidhaa. Faridoy, aada baad u mahadsan tahay walaal, aada baad u mahadsan tahay. Si fiican iyo program fiicanna waad keentay. Taana samee communitiyada isku xidh, wanaag ka shaqee. Insha allah inaga hadafkeenu inaan wax xumayno maaha, xitaa kuwa caytamaya waa inaynu wanaajino, wax u sheegno, waanino oo qabanno. Hade iyaga laftigooda maaha inaynu fogeyno, cayno, maagno, iriyeno. Waa aniga kule aynu tabliiqayno, waynu tabliiqayna. Waxaan leenahay walaalayaal, itaqullah. Adeeg adeeg adeeg, ma fahmaysaa? Marka iyaga laftigooda waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaalada yaatiin, laakiin waa yaro qaldanteena kasoo noqda, waa inayna soo raacaan ba caqligala. Adeeg xagga xunun waxa ka eegin, xagga wanaagsan ka ma garad. Marka insha allah guul baynu rajaynaynaa dhinac walba. Ma guul bayn rajaynaynaa dhinac walba. Qof kasta halkaa ku jira oo waddan jooga, meeshaad joogto, ha ka galbayn hawsha, qorshaha ka bilow, dadka isku xidh. Hadda elektariyad baan la kulmay jimcihii, waxaa naga soo galay weekendkii la fadhiyayay, weekendkii la fadhiyayaa naga soo galay oo tallaabo aanu qaadi weyne. Marka aniganata elektarida waanu ballansanahay, waxay ii geynaysaa qolo community haysata qoladaas. Marka insha allah inantaasaan imika aanu wada shaqayn doonaa insha allah, aanu wada bilaabayna qorshahan. المهم هدفكينو يو جيدين وعدي انغا وعدا انور يوسف علم والدلا اورمو ولا هذا دلي كرايسو هذا دلي كرايسو سو دلي اوردا اي waa soomaalida maogta caqligeeda. Waxa weeyaan soomaalidu wanaaga waxba kuma laha, waxna ma taro wanaag. Anugu runbaadidii sheegay soomaalidu marka la xanuujiyo, maaragtay marka la xanuujiyo ayay xanuunka dareemaan. Markii Tigreegu kursiga fadhiyey, dhammaantood waxaa looga yeeri jiray adda sababa kol ahay hebel soo bax rag muran maynaan arki jirin, qaylo iyo buuq iyo Itoobiya baalka iyo bababa. Afar miloo caadi fadaysanoo qurbaha jooga ayaa odhan jiray Itoobiya cadowgeenaaba, mid Soomaaliya gudaheeda jooga oo Itoobiya cadowgeena odhan karayay ma jirin. Hadda afka soo waad maqli jirteen iyagoo ku wada cabanaya, waxa weeyaan Itoobiya lay dhiibaya, Itoobiya lay doonaysay. Yaasin Yuusuf, I'm Oromo Weed. Okay, so dib u bax, intaad baxdo soo gal kamarad ma lihid. Yaasino, intaad baxdo soo laab. Waan kaa qaaday sikiriya soo dhowola. Alaykum asalaam. War inaad horta aad iyo aad baan ku soo dhoweynaya kowdi. Aya waxaan ay dadka kaa dhegaysta halkane muddo badan kulahaa soo qabay mar darta cawi soo qabatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waan
marka kale de marka isu geeyo waxa noqonaysa Soomaali galbeed safeeriyeed iyo ogaadeen iyo waa kala xad ogaadeen iyo wadan waligeed ba xad magaranaysa ingiriiska iyo toobiya gacanta ugu jirtay bay ahayd safeeriyeed iyo nin ogeyn inaan ogeyn ba waxa la bixiyay dhowr iyo konton kiiba la bixiyay marka de martay soo dadka Soomaalida waxay ku noqon karaan midnimo iyo wada jir markana waxaan leeyahay dadka kilalka iska leh ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimada iyo wada jir ka shaqeeya dadkan oromadan iyo Itoobiyaankan Ilaahay bay nabaday idin naga raraysana ma jirto duufaanana qaadi maayaan haday duufaanadu qaaday inaga wayna qaadayaan hadii ma ganaysa xanuun yimaadaan inaga waxba inaga reemayaan isku midoon baynuna hadiya marka hadii ay gubtaan inagu waynu gubanaynaa nimanka inaga daayo nabadoodu nabadoodu waa nabadeena hordoodu waa hordadeena wana ma ganaysa wada jirkeen waa wada jirkeen waa hadii xumaadaano ay qaxaano maanta 10 milyan kugu soo qaxdo meela tagta la garan maayo waarantaa ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iyagana magarato hawlahooda hawlahooda waa salaalo inagana ku wada salaalo kilalka Soomaalidana muddo badan baan ugu joogi jiray waa wadanan in badan magaranaysa ayaa waxa ka jiraan ogahay ilaahay wax khayr leh uu weydiinaya dhalinyaradina halkan joogtana waxaan leeyahay dad islaam ah baan nahay ku walaalowey kalmadda laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullah waxa taynin maartay hadalkiisa aniga oo hadal cad oo aan dhowr jeer si wani ninkan maaskiyay war iska wadaniyo badan oo qoraan ka bax markay inaan waxaan kugu tan lahaawn oromadu markii halkeeda iska joogto Soomaalida iyo oromadu waa dad maaragtay magaranaysa iyo waa daris weyn sida aynu kiilay daris u nahay baynu daris u nahay sida aynu alteriye daris u nahay baynu nahay dadka Soomaalidna waa dad iska way tabaqsano waddanka la yiraahdo Chad waxa arkaysa dad Soomaaliyeed oo degan oo galay muddo hore Zambia Tanzania waddanka la yiraahdo Kenya meel walba Soomaalidu way joogtaa marka horta dadkan Itoobiyaankan marka hadaladaan muddo badan miisaamay dhinac walba ka eegay ee akaad aragtaa meel walba kaaga soo baxayo waxaas wareedhe de nimankii ilaaha badahan aanu ka soo gudubnayo waxaanu nahay magaranaysa magacay doontaan baa sheegay Soomaali deniyo markii hore ma la fogaanaysan waxayna madayir sheegay waxba ka jiro anigu tan ibaabay galay maxay sax markaan iyo waxaan leeyahay inaad er magaranaysa kulli ilaahay sidii khayr laha ka dhige deniyo daniigaana waxaan ku wari kulli dadka qaar halkaas ma artay laga galiya wadanka Iraq laga galiya qaar xagan Yemen baa laga galiya kulli aanu markaan miisaamay ee aan eegay magaaladan Ceeri Gaab la yahay waxa taa la yahay magaaladan Abdeel la yahay Abgal ku aasan yahay Ceeri Gaaban hareereheeda haday oday gudabiirsi tahay iyo haday ciisa tahay iyo haday dadanka Shixsaaq tahay iyo haday daarad batay halkaan ku wada aasan waxaan si waa dad walaalaha iska lumay markii dambe markii ma artay awlaadoodii ma artay magaranaysa dee kala luntay markaan iyo hadalkaana si dheer waxa jira ma taqaana dadka maartay shabeelooyinka meeshan degay meeshan leeyahay maartay waxa jira dad halka dego aan isku reerno waxay ka mid yihiin xilliyo hore galeenow waxa la yiraahdaa inaad taqaanin kala ma garanayo waxa la yiraahdaa magacan baa la yahay 89 kale iyo 89 bay la bixin markii wax kale la bixin gar waay nimar israacay bay ahaayeen waana qana duca marka wadi garay raacay marka waxaan leeyahay dadkan iyo oromada kama fogee war oromada ah inagu dirina oromada inagu dirina mar haasil waxaan leeyahay dadka Soomaalida halka joogan ilmaade rayaal iyade rayaal waxaan ku leeyahay Soomaaliga intaas unbay soo tahay abti iyo sodon iyo sidi waxaan leeyahay iyo oromadana kale rag badan baa ka qabo oo wasiirra ka qabo cid walba way kala qabtaa meel walba joogana xataa dadka deeqaar baa cadaan qaba deeniyo dadkaasi waa maanta ugu dhowdhowdahay Soomaaliya maartay magaranaysa Soomaali galbeed wada jirkeed iyo midnimadeedu ilaahay midnimadeeda ha guuleeyo horta ururka la yoona lafna waxaan leeyahay waa urur niyo de soo jiray oo muddo badan dhowr iyo 40 sano dagaalamayay waxaan u dagaalamayay ee magaranaysa sharafta umada Soomaalida kililka degta taan ayaan la ilaawin dadkan maaratay laakiin magaca la isku haysta waxa weeye ogaadeen laakiin ururkan onelaf waa urur cid waliba ogtaa oo dagaalama xuquuqda wadanka marka taana weyn aad ogsanaataa hadalkana waan ka baxayaa waan ku dheeraaday min hadal yaqaanana ma yihiin laakiin intaas ma doonayo caawin inaan kala qayb qaato waxaan leeyahay war nimanka inaga daayay nimanka ma aragta ama hay nala dhashay ama yaan ina dhalane
ninku haddii uu kula dhashaan waxba ku tarin waxba kuma aha laakiin maanta waxa la wiil xorbay inay meermeeno waddanka wanaaggooda la doonayo midnimadooda ilaahay midnimadooda ha hagaajiyo qulubtoodana ha mid ha ka dhigo marka iyagu wax noqdaan baynu wax noqonaynaa midda kale mid beri gabyaya baa intaasaan kaga baxay mid beri gabyay baa wuxuu yidhi alal dhux baa wuxuu gabyay saan wuxuu gabyayada loon jiray sayid cabdulla xasan markaasi wuxuu yidhi balday ay duqi meeshan uu sii dabayshaday dabada mid kale salaan carabay nin loon jiray u gabyay wuxuu yidhi daaroodka jabay waa isaaq dadab ku xiraaya sida nin la dilay sidaan ugu degtaa soomadaba joogo anugu nimankaa waxaan taageerayaa midnimadooda iyo wadajirkooda waxaan leeyahay salaan carabi halkiisii baan taaganahay marka waxaan leeyahay hadday nimankaas wax noqon inaguna waxbay noqonayna arrimaha kor uga baxbaan kule aad iyo aadna ku salaama hadal nin weyn weeye aad baad u mahadsantay waa ku fahmay in adeer aad baad u mahadsantahay allah ku sharfo allah fiican baad noo sheegaysay runtii may aad iyo aad baad u mahadsantahay yaanu soo qabanaa hu dadkii lahaa soo qaban maha war nio wiil bairo in adeer maanta hadal ilaahay baan ku dheeriye maanta hadal aan kusoo qabtay nio ninkaas weligay maalin life walba waan ku arkaa welina ma arko isagoo hadlaya wiil banaadiro maanta hadal inaada please maanta wa kula hadla ya beri ha iska joogtay maanta keliya hadal ya waan kusoo qabanayaa aad dib roble roble intaad baxdo dib soo noqo wacaysla already waxaan kuu soo diray invitation saaad uga jawaabtana wanaaga ibraahim anda waan kugu sii xejinaya arayaay war odaygii weynaa baa soo galay war mee odaygaasaan wixii nabadi ka horeysiinaya raalli ahaad odaygaasaan idi ka horeysiinaya odaygaasaan idi ka horeysiinaya odayga khadkiisaa liita oday khadkaagaa liita khadkaagaa liita iska soo hagaaji oday bashiirow oday bashiir khadkaagaa liita inaadan khadkaagaa liita oday fiqi waran le admi igu soo darsa adugu qoraal insha allah yasin yusuf okay waan kusoo qaban doonaa insha allah fiise muuse be fair bay leedahay okay yaan kusoo qabtaa markaa maxaad u jeedaa markaa maxaad uga jeedaa wayahay waad qabsan kari weyday walaal asalaamu calaykum horma suraad baan kuu salaamaa ciisow waan kaa qaaday war sodo waa mahadsantahay naadeer waan dhowahay warabal xaaladda ka waran caawa arrimo xasaasiya barnaamijyo loo baahan yahay baad ka hadlaysaa ka waran barnaamijkaanu ka hadlayno intii dadka la kala fogeyn lahaa in laysu soo dhaweeye meeray ka qurux badnayn inaadar horta ciiso caawa fursadan hal arrin basan kaga faa'iidaysana inta qofeena daawanaysana waxaan rabaa inay ogaadaan inta kalena in la gaadhsiiyo arrintaas oo ah si markii loo fiiriyana waa middaad adugu ka hadlaysid si markii loo fiiriyana waxaa weeyaan inaan dadka ku baraarujiyaan rabaa horta ummaddu waa dad wada dhashay soomaalidu waa dad wada dhashay meel lama kala jiraan waxa weeye waxaan ku dhahdaa siiba handanana barnaamijkan caawa aad ka hadlaysid anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay mid jiro waana taageersanahay boqolkiiba boqol laakiin inaadaro
هل أريم ما ربعنا نقعدوا برضو ما فيرس تاني كل هذا ما تشو جو ليش بس ما فيرس تقولي ما تشا سبحان الله يكاسيو غاسي ما هو في عادية ليه نكاسي برضو حاويو إن بدن بارانو وصو وأن كله هاللي أن الله هاللي أو محاكم هذا ليف كيس أنك هاللي برنامج كا وك هاللي يوم مر كان فكر كي يقدر يتكلم يبتدي وهو أجازي إن محاكم هذا مرت أن عن ضب كل شيء ضايو أما ضد كا أنا وحب فهم سنين وحب فهم سنين يو ومحاكم هذا مرت وجدتو إن كيسي مبدي يصير إني ببرايان فمسا من كاسي أفر إلى تكاس على ليف وحوي وشراء برنامج وك هاللي در يتعرض ما فهمت در iyo daarood asagu midna ma ah mid qusayna ma aha mid uu ka hadlayo maxaan ku raadanaa markay labada barnaamij iyo labada qabiil ee uu isku diray ama uu ka hadlayo midna ma aha asagu waayo in badan ba rag badan intee ka hadal ka hadal ka hadal qabiilkaada sheek ay dhahayn buu diiday inuu ka hadlo buu ma aha laba إن كاس وكان جاي قفكي يقولها حاجة كاس وقرا عمي عبد الرساق عبد الرساق هو قرار صار قبتي مكان أنكسر علني ولا أذن تصور نقطة أنكسر علني ترى إن شاء الله سأقول ما يسكت عبد الرساق هو قرار صار ماشة وشريبين نيو ماشة والله والله أنا يلا الكسر أنا يقول لكن الله أعلم إلى أي باب هاي أخ سلام لكن أنا أمد بلدي شيء غير كان الله هذا السجدة اسمع هذا المهم يقعنا بسولو هاي وده وين ماي ما قصة ها ها برمجة أيه سولو صوص ولا سعتي برمجة عادي ياد تري أرم ولا على سوما هاي ماي عادي ياد صورك تري أرم ولا على ودي جد ودي سكديجا رو سكدارا هو ودا دشاي وحويان أرامد من الصومالي دا كله أما ديرها النقطة أما داروها النقطة إنه وحيران علي عنو أي دباتيان كم فرح سنين إياه جين لدباتيان كم فرح سنين وحنو لأن هاي وربما خطرنا يا وما دقيس كافر كدكتا أما ديرها النقطة أما أرامها النقطة أما داروها النقطة أما حوش أم حارها النقطة أما تكريها النقطة ولا على هالنقطة درسها النقطة قعمها هاي سقبسدان سيدا أفر كذا كأود الجنت هاي، هود الجنة الجيش كمان لا هاي، ده كديدن دري أربعة ولا عارنا، تهديدن أنا لا نيله هوا إسكمل كأبورة هوا قوس إسكمل بكو أبورة ينو حلقو قرن يعني ولا ليهين، لو قد ويسجد ويهين، أو كم كرسوا، عرقت سيدا يمو فالك ويسجد ويهين، أو ده كذا سيدا، دعانا waa nu Soomaalida sheegano ee aan isku Soomaaliga sheegano ee isku luqadnahay ee isku dhaqankanahay deegaan ha weyn uga dhow yihiin oo dadna la degan dhibaatada oo gaadha waa mid anaga la sameeyneysa tayaga gaadhaana waa mid anaga la sameeyneysa ee tayaga weel kale gaadsineena waa mid anaga la sameeyneysa marka waxaan leenahay anagu mar walba nabadaan rubnaa nabad halku wada noolaado hadana reer Soomaaliland nabad da maaragtay darsinimo leh walaalnimo leh marka ka labada noqol anagu daris baan la hadii maaragtay na lagu haysto maxaa ogaadeen bay islaaynayaan oo is haystaane maaragtay taageer weydeen deegaan uu fudiday ninka madaxweynaha loo dooranayo ee wasiirka ahayd direed iyo kursiga maamulka
iyo la degan kilalka aramaysa ka noqdaana ma dir kala han noqdaana oo iyagu un tariska haystirinta maamul ee maamulka deegaanka Soomaalidu jiray ogaadana baa de haystay madaxtinimo marka waxa weeyaan anagu ka maanta waxna la doonayo oramada te diidi meeno waxna rabo sax oo taageer meeno deni waxna diidana waxba noo ogolaan tikreena ma ahayn amhaarna ma ahayn soomaaligaasuu sheeganayaa weliba soomaali karana ma ahayn wuxuu u ahaa ninka magaca daarood situ ahaa oran mayno imika dee waa hawiye ilan soomaali waa dir iyo daarood iyo hawiyooda isbedel lagu daro oo ninka ninkii hawiye waa la ogaadee halkii uu kaga jiray halgankii ama kuwii diyaaradaha wada ee ninkii ka dejinayay diyaaradda Jabuuti ee lahaa isaaq ku duula dooni maayo dalkaaga daafac diidi maayo dee nin hawiye abuuxa kii lahaa kii inoo halgamayay inala dagaalamaya lahaa ilaacadda muqdishan saacaddu markay intaa tahay qabsanaya aniga iyo ciidanka iguga ka hargeysay ilaacaddu markay intaas tahay hala qabsada ciidanka isaramo dee jiran caydiid buuxa caydiid nin hawiye abuuxa dee bal nin daaroodo intaa hawiye noo galay xitaa noo galay hala helo hal mar nin wax noo galay hala helo daarood markaa waxa ay naga rabaan ee ay nooga rabaan hiil ee ay walaalnimo nooga rabaan ee ay maanta magaca soomaali noogu sasabanayaan hal la isweydiiyo daarood ha isweydiiyo daarood shan kun marka inta kale laga tago intaa susan inta dhimanaysay laga tago shan kun bay hal maalin diyaaradda kaga xasuuqanoo narga laayeen oo naago iyo caruur ah oo maata ah oo hooyooyin iyo ayeeyooyin iyo ilmihii ay dhaleen ah oo qaxoontii oo xereeryar iyo meelo yarna magaalooyin faagteeda ku xaraysan oo jooga marka waxaa leeyahay anagu oramo walaalaanu nahay oramo waa nala dhiig oramo waa nala diin oramo dil mayno olama dhiiggeeda xaraashan mayno oramo tanoo soo qaxday noo timaada waanu badbaadinaynaa hiil iyo hoos la garab taaganaa shala taxriiya qaxoontiga markii naloo furay oramo intay budh noo soo qaateen oo adiga kaa cararayna daarood ka tegayna ka baxsanayna shacabkaygaanu jigjiga iyo inta ka shaysa iyo herar iyo dira dhabaanu ku xaraynayna dee daarood baanu ka cararayno aanu ka cararayno maatadayada ee ragga iyagu dagaalamayeena qoriga degta ku siteen raggaanu ka cararayna waxay ahaayeen daarood kuwaan u cararayna waxay ahaayeen etoobiyan oramo iyo xabashi bay ahaayeen ee deegaankana siinaye dal iyo dadba maaragtay wax walba hoyl iyo hoobana la garab taagnaa ee waxaan cubnay waxaan xidhanay waxaan cunabana siinay marka waxaan leeyahay daarooda waa edab darantihiin soomaaliya xasuuqteen ilaa hadda muqdisho madaxa kaga taagantihiin xamar baa madaxa kaga taagantihin soomaaliya kaa qarax iyo balaayo iyo balaayaa sidaan haddana waxaa rabtaan inaa dadka kale geeska nala degan lagu dirtaan oo afka noo gelisaan yeeli mayno anagu saaq baana la yidhaahdaa ilaahay wuxuuna siiyey caqli fiican oo aanu ku gaadhnay horumar ka aanu 27 sannadood horumarka ku gaadhnay ee habeenna aan dhibaata nagu gaadhin caqligaasaanu leenno nagu jira marka waxaan leeyahay daaradow fardhaqda yareeya oo ama wax iska celiyo idinkii oramo intay subaxdaan aanu aragnakiina roonaada ama soomaali baynu naaga ka cayda joojiya soomaali soomaalida iska daaya soomaali ka baxa daarood sheegta soomaali waa taa xasuuqdeen soomaali waa taa layseen soomaali waa taa qorigii u qaadateen iyo dareyskii calanka soomaaliya ee aa magacii soomaaliyeed ku layseen marka waxaan leenahay anagu soomaali waanu nahay laakiin dir baanu ka nahay dir iyo oramona walaalo waa dirna waa taa oramona waa taageersanna aada baad umaadsantay ade aada baan kaaga mahadcelinaya waktigaaga iyo fikradda thank you wayahay asalaamu calaykum war waa igu kelisa si balar baa xarnaya iyo war maxaa haysaa alxamdulilah hal
هذا رفع عن لي أورت برامج كان وبرامج مرهر الله بعنا هنا هنا قبطاية هي المقرد طبعا برامج كان وبرامج مرهر الله بعنا إلا قبطاء الله جهر له هذا أنا أسود وين يا حقيقة أنا يا حقيقة وحنا لي هاي برئي أرما منك آدم بردو على هوغانكا أغلبية برلمانكا ودنكا كينيا شير أنو أن جولي بنتو كهل لو حيري وهورو كينياتا وانين أغادينا وهورو كينياتا هذا هو وانين أغادينا مركا أنيقا ما أنت محاي إيه دي ديو إنا إرادو أبي أحمد علي إدريس جمال جامع سبا مدحوين ندر إنا إرادو محاي إيه دي ديو What's the name of the Lord? إنا إرادة ويجب إسارنبا حتى سننا معه مادامو رمى نوسو دوليس يا مادامو مسلي هاي مجد إسارة مارقنا هو ياد كشي غيسي قولادا عدنا عدنا رايه مقالا يا حاي طبعا إسارة ينوغدو مروال با دي حقيق روا حقيق ربيني نوا بين ما هو بحقيقة بدأ مدحونهم إنه من مدح محمد علي مدحون الدرقية هاي أبي أحمد شككوه بجربه واحد دليل وبان قال شعيرنا هو يدينا وكله أنا إلى دهت أنا أرم أنا ولا لغيهم أنا إلى دشان أنا إلى درس وذاكن أنا كو قناع سن منك ما أنت إلى هاي محوها إن أو در أرم أي نقطة سو وان نقضي خلاص وان نقضي وأنا كو قناع سن عيب ما لا ما فيني أجرت marka tigray inta soo kaxaysatay umad aad ku xasuuqaysay aad ku laanaysay indhaanu ka fiirsanin waan aamusnayn dadba waxay leeyeen dirta hadartan boodayso halkan ka baxday xagee ku maqnaayo markii hore walaalayaa amahu reer qabiil ma nihin laakiin waa naga badbadiseen baash waan u dul qaadan wayna inta ka badan min marka min dir iyo arama isugu darsatay u buuxsay de u buuxsay سوى قرأت ما مرقان يا كامل يا كامل يا كامل يا كامل يا كامل يا كامل وبعض سيدي وبعض مركا وحوي واتي أي صباحا أو أنا لف وحي سمين S Y O أرلي رادو وصومالي ذا صومالي youth أجدين صومالي youth أجدين بلا أساس جيجي جي تجين وحي كبيرين أركي أرجع حسدا هاي هيو علاش محكيين أو أنا لف أفكار محكيين S Y O وأرك ووحوين و و و و و صومالي يوث أوغادين سو مركا أنا و مركا إنا نسقبن قابي أو نسحيرو أو إرادو أبيبا أنا أن حكم كيجي كوري جينيا أو أن تاغير سنة أورما أنا إلاد ألطو ولا لدي إيهين no question brother بوتك كيني كارتاهورتو مجرتو مدك لا بدك ما أنت لا أورما نغسو دولي سو ألكان أورما نيه هو لعدا مليون من كي هذا المال ولا هذا بذ ولا هذا أي دجسو مركا دتك الدنيا إن سياسة دكتور أبي أحمد علي أي سلطة أو يسيش قيسو دي دل أي كسو رجيدة قرشاتك كوب حنايا العجها كوب حنايا سامي أنت على أك أي وحويا أن أبنها كوب حنايا جنا عصتة التجريد وأب بنتهاي وحن لا نهاي دتك أسعى بتم يوم وادخل دنتي هنا دولدينا نعكرع بلا شروط إنا لا بقول له وهذه أركى بوتليسي فكتيسي وهذه أركى شركة إنتو كسوق قبلي ما لحد ينحوها أن برجع أفريقيا قبل سنة دولة فدرالكا إذا ما دي إسرائيلي إنتو وين ما ده لشروري وحين كردا وانقلوا وانقادا ماي ما بدأ عنك شفانه ما لحد يوم بمسارع مركب هذه إنتي سبوس أفريقيا سلوودي ذي
bal ilaahay baa kugu dhaariyay u fiiri nimanka hadda waxaan lifta sheeganaya kowdii bishan agosto inuu ku jirno abiyar axmed baa u sacbatumayaan afartii bishana saddexdii bishana way mucaaradeen afartii bishana jihaad bay ku dhawaaqeen oo cabdi ilaa lala gartaagay soo xag ratimaha sagaalkii bishana waxay iclaamiyeen inay waxay soo dhaweeyeen in cabdi ilaa xilka laga qaado soo xag ratimaha afar iyo tobankii bishana waxay ku dhawaaqeen xabad joojin iskooda afar iyo tobankii bishana shir bay iclaamiyeen ardisadooda shirka qodobadii ka soo baxay ilaa ay habeerteen cid ay la wadaageen ma jirto marka dadka la rogrogayo ee hadda sambuuska afar geeska loo dhiibayo adal shekada way soo dhamaatay niman dulmidi la yiraahdo dhalinyaraa soo baxay dir iyo orama isugu tagtay waa la taageeray waxa weeyaan waxay haystaan jamaahiir badan jigjigay maanta ka degeen tvgii cabdi ilay uga bootanay walaha carwa kaa imaada bay maanta kasoo hadlayeen mafahanta marka waxa waaye qofku ilaahay kheyr la doono diintuu fahansiyaa horta soo waxaa garata maaha marka adeer meeshaan xil macnaha cid meeshaan macnaha dhaxal ule ma jirto cid aabaheed oo uga dhintay meeshaan ma jirto meeshaan waa meel soomaaliyeed soddon iyo intaas oo qabiil baa wada degta gabooye laga soo bilaabo ilaa ay gure inta u dhexayso macal qabiilada dhammaan marka la isku daro adeer baa xaq ule inay madax ka noqdaan meesha qof alaala ilaahmo aniga midka ani adeerkay uu noqdo hadduusan cadaalad ahayn shacabka inuu hor istaago diyaar uma ahi haddii nin ogaadeen a la keeno uu daacad yahay shacabka wax la qaybsanayo simayo waan soo dhaweynaya annagu weli sidii baan daacad u nahay soo waxaa garata maaha nimankaa maanta nimanka inta jid lasoo galo leeyahay jid waa qabsame rarkanagii bay ka carareen halkaasa ka war jid waa qabsame waa niman boqora ah waa niman soomaalida u dhexeeya waa niman soomaalida waxa weeyaan cadaalad u ah waa niman soomaalida wadi karaya maantana anigu waxaaba diyaar u ahayba maanta laga bilaabo in madaxweynena jidwaaq laga dhigo madaxweyne kuxigeenna jidwaaq laga dhigo wasaaradda arrimaha gudahana jidwaaq laga dhigo madaxa ciidamada jidwaaq laga dhigo xisbiga xataa jidwaaq laga wada dhigo anaa nin madaxweyne dir ah waan soo dhaweynaya bal adigoo kaa saacar soo dhawey because in wax looga qabsada ma ogolid reer hebel iyo inta kuu dhow inbaad adigu wax u rabtaa inaad macnaha ay wax kula cunaan oo kula liqliqaan adeerow sheekadii liqliqa way soo dhamaatay aabaha cabdi meeshuu ku dambeeyey waad ogtahay ha isku marin wadada waan soo dhaweynayaa raggii gudoomiyaasha ahaa ee gobolka jarareed gudoomiyaashooda degmooyinka codsigay codsadeen iyo cafiskii ay shacabka ka cabsadeen in macnaha waxa waaye la cafiyo waan soo dhaweynayaa khalad wuu dhacaa rag baa baabuura laga tuuray iyagoo dhalinyaro ah oo mustaqbal raadinaya baabuur inta saas loo qaaday jawaan oo kale laga tuuray cabdibile saa u kacayo marka in la aargudsado anigu ma soo dhaweynayo waxaan leeyahay wax walba sharci baa jiro sharciga ha lala tiigsado waa qodob madaxweyne ku-xigeenkii dowla deegaanka soomaalida etoobiya ninkii ciise wagaakiisa heega ha waarto markuu lahaa iyo hadda wuxuu lahaa heega iyadoo dhisan ba anigu ay un baan arkay xilliga la dhisay ma ogi aabo cabdi yagu asagoo madaxweyne ku-xigeena ayuu leeyahy aabo cabdi waaba madaxweyne ku-xigeen ninkaan isku xil baaba tiile maxaa keenay inaad aaba tiraado waa dilnimo waay waa meesha ugu dambeysa maantana waxa waaye iri somaali way kaceen biyo fadhiye biyo socdaa kiciyo waxaan adinkaa nagu dhaqdhaqaajiyey furihii baad nagu rogrogteen waa fadhin waynay waraa jaamac dibad dhibkii ka dhacay yaa ka hadla ba arintaa ka hadasha dadku inuu aqla ugu shaqeeyaa la rabaa mooyaale 300 qofaa hal mar la dilay yaa ka hadla annaga marka yaan lagu soo soban insaan bay ahaado ogaan oraahe deegaanka waa la wada leeyahay ciddii ummaddaas hogaamin kartaana loo dhiibaya ciddii hogaamin karto ayaa loo dhiibaya aniga iyo oramana waa walaalaanah abiye axmed cali maxamed idris saba jaamac maxamed cali madaxweyne dir inuu yahayna waa soo dhaweynaya qofkii diidanow da adigu meel kale u raaday xitaa waxaan isku dayeynaa kuwa soomaaliya jooga inaan nidhaahdo abiyow ardisaba kasoo xukun hadday isku qaban wayda sheekada intaan sheekada halkaa geenin deegaankan waa leenahay maamulkan cid hooyadii ay dhaxal ogaga tegta ma jirta e cid cid kalena ma jirta e deegaankan ma wada maamulanaa mise oldan adla ordaysad nagala haraysaan
أوزدان لا أرديين نجلا هرايان نجلا تجيان ميسي دين كاولا مامولانا وها هذا دهان وسوا دويننا ما هذا دهانا أنا لو دين كارو ميل بنك دجا صدحكم أو كيلومتر أنا أرما دريس لا أو لو داجا أو كبر كنا أو كبر كقوي إيجا كمان لبك ماي أو نت دجنا هاي كنا قناعسنا ولا زميل دنا يقولي هنا أنا أقول هاي هذا رادو قبل كعليه هاي مشار تلات ما له حصار مامولو هاي لكن أنا أبن أمد وفدينا إنك مبري ما قرأت مركب دتك يعني لجور ورجين حقيقة دكتور لجور ورجين دتك رنت حلاشة وهل يريه ده ورديجان كان عد ويدي بحال وقتك تبى إحنا بدنا مجرتو حبا نينك أمد هو جامين كرا رجان قاضي كرا أيه أمد هو جامين كرا أيه أما بدوت أما دريوينة قمية دري فيسبوك وفر وكسو عاي أما أفنار تي في اللي رأوسه مسوا أما إلس تي في اللي رأوسه مسوا أما رأي رأوسه مسوا that's أذى تحقق سوا لكن برامج كان وو بقاقي بس كان يوسن كاتيجين برادر هبوب بقاقة ترين كان يستعدي مايو أنت أسمعه كتيرين لها أرموا على ويلكم ولا لذين باتين أنا جا نرى لغتين ريا علي مدحوين الدير باتين أنا جا عدين لقلنا وعدين باهنا هاي وعدين باهنتين لا أنتين وحبي من نقول يسين لا أنتين وحبي من نقولن أرموا ويلكم ولا لذين قرب كين سارن ما بكين نسارين ما الحين نسارين ما الحين نسارن هاي أنا جا كلها اللي وحوي وكو قصبنا هاي إن أن شاكتو أيضا وكو قصبين إن إشاكتان وأنا سوبي وين يا جامفرن وعنا شانس كسيسا أكا أصلها لأن يرفر بينا أوروما أي لين كاجن كجرو أو كلنا سوق بو سوق بو أيضا أدنا وكو سلام يا عيسى الريال وي أنت أسمع الدقة دقة ولا أنت بحدد دي بصلاة وكمرد وكا حرنت هاي صلاه والله يفكر انت تكبر حدا صلاه والله وركو عادي هاي برانو وحو تاغن يهي الا مقدشو ويل اورما وا حكوميا الا مقدشو وا برون تاسواتي اي سومالدو كحنا دسي مدني قديس يا انو ويل امانت وان مسلحيه وحان كلها ور ددك مرتيدا اي غوري نيدي سو مرتي اي مسافركا ددقا انت تبخدا ولا صلاه ولي كوما فرنا ولي كوما فرنا انت تبحث صلاة بعدا، إن قد دعية تذكر مساكين تا، هذا ضمان تعطيك هنا ترى هذا وحوي يعني، مقل ما مريا، واحد من زين الدليلية وهي نسقب سطح، يا، إن قد دعى نقول عليه مش هاي نقول، أنت ورين مزليك كرلانا، يا. أنا طالع كل عاي. وياي. ده قيوم خصوص دراي لكن I don't know. ما إنك شغلة. ما مغلسة؟ بس أنا بعرف نفسي. أنا لو أرام أنا كودي. أيه. لكن ولا أنا قدر مني هنا أرام أنا أرام. أتكا قاعد يا قوالا. عادي يا سلام قاعد هنا على قوالا شو؟ عادي يا مكاسك بسوي لايك قوالا. ما قرأت أنا هذا بلاك شنو الله يسو سلام وانكا قال شنو ورو عنده ودن بيرو عقلات تادي انت ماشي فوق جرتا بهرت مو ما تو ندعيني نبي ما تو نطلب لي غيني ما تو نعاني ما تصنق لاين
marmarka qaar nabarka la yara taabto waa la iska dulqaataa moogta uushii jidoo aan qoon dhameeyay haddoo cabdiiga tagiyo waxaan ku dhay magaaladii jigjigaan ka talinayaa hadeertan inaan life ku soo fariisto weeyaan oo dhoo daarood ha laga fuqo ima garad hayfree daarood inaa dhaho weeyaan free daarood hwarinaadeer waan ku salaamay horta mana noo hambeliyeynaysid ma og tahay ma horaan idin hambeliyey xalay baan fariinta sii diray oo lahaa waxaweye dulmadiid waxay kusii socdaan jigjigee laga hortago ma garato wallaahi bilaahi jigjiga waxaan ku dhay jigjigaa la joogaa maanta kursigu cabdisaas iskugu wareejin jiray dee madaxdii dulmadiidoo isku wareejinaysa ka waran ila waa boqortooye meeshwi dad baa loogu talagalay kursiga cid kasta looguma talagelin maashaa maantaba waxay caddaynaysaa inay jigjigadii hore ka duwan tahay in waxa weeyaan telefishinkii hore ka duwan yahay in hoolkii hore ka duwan yahay dadka fadhiya inay dadkii hore ka duwan yihiin isbedel baa dhacay soo imikoo ma oran karo in adeer isbedel weyn baa dhacay isbedelka weyn isbedel horta wuxuu u dhacayaa waxa weeyaan qof aan talin jirin baa la dhahay hadduu kuu taliyo mid talin jiray ayaa taga sax tagnay oo qaxnay oo waddanka eegii kasoo guurnay oo nalagu korsocoye laakiin maanta wataasaa dee boqortooyadii jid waaqbay soo noqotay kii oyna iyo kii baaba iyo kii aada iyo soomaaliyaba isagay u taalaaba aniga deeqa ahaan maanta taaganay ma garad waxa weeyaan waa la guuleystay alxamdulilah soomaali waa soomaali etoobiya waa etoobiyaan taaganay gacmo furan kii talinayaba anagu madaxaasaan ka dhunkanaynaa waxaan taaganay walaal waad maadsan tahaye horay noo wad baan taaganay anagu iskama dhigayna boqortooyiya dad aan weligood dhimanayn dad aan weligood dhergayn dad aan weligood yaalahood guurayn soo de walaal boqortooyadii timid ma garatay boqortooyadii timid waxaa taaganay anagu cidna ma bursanayno ma garad raganimo wiilkii halkaas a iga qosliyo muxuu dhahay ninuu daad qaaday buu dhahay ubuq cuskay soo ninuu dulmadiid la tegay ubuu cuskaday baroor cuskay miyaa kaasia baroor muxuu cuskaday kaasia wallaahi baroor baan ku dhahay iyo waa laga tegayaa iyo magacii baa la bedelayaa iyo dhaqdhaq laakiin sheekadu xirantay hadda way xidhantay baan ku dhahay sababtay ku xidhmaysana waxay tahay walaal walaalkaa hadduu isa sax ku yiraahdo ciisow aad adigu isku malayso boqortooye inaatay walaalo wax dambeo la iskugu yimaadaa ma jirayo ma garad waa run xaqiiq wey war isa saxa war hanaceebaynina war waxaan ku dhahay jooga war jooga war jooga wakaasaa baan ku dhahay dad baa la laayay dad baa la dhacay bangi baa loo dhacay dad baa gaari laga tuuray waa la kufsaday niman baa la kufsaday naagaa la kufsaday war meesha mashaqaa laga sameeyaan ku dhahay mashaqo laakiin maxay dhaaday sideed bilood ka hor maalinkii aan igu horreysay life laysoo qabtay waxayd maalinkii gabdhaha iyaga jidwaaq la soo caayay waxaan dhahay guryaha baan dhahay iyo dhulka la dhacayo loo samayn maayo taayire dhiga dheerahaad ku timaadeen baad raaci doontaan wayna raaceen maalinkii dhaweytay cabdi la qaaday walle oo bille magaaladii qabr bayaxan ka imiday dhiga dheerihii ayagoo saaran bay dhaafeen baan ku dhahay taariikhdu way isqoreysaa inaad eertee waa adunya waqtigaa isbedelaya taariikhdu way isqoreysaa adduunyo weeyaan waxa weeyaan harku waa labadaa gelin waxaan taaganahay dirgax dadka waxay leeyihin nomor dirgax bay soo qorooyeen ma og tahay badankooda dadka nomor dirgax waa ballan dhaanto dambe oo magaalada jigjiga lagu tumo horta way dhammaatay enafis ena dhaanto dhan uma baahnin anagu oo maxaa lagu bedelaya dhaqan cusub inaanu war anaga amerikan baanu daaranayna hadday naga tusa boqortooyadaas baanu nahay laakiin dhaantaba laga daaraya wadanka eega ma garad wagar waxa weeyaan walaaltinimada hadda ciddii u baahani waxaan taaganahay dadkooda waxa la qaybsadaa
نيو هاد ادغيو نينكاغا نساقيو يو قليان اورمد يا ديركن يا waxa weeyaan daarood kor uga baxaan dhana cidu aqwa daarood weeyaan naga naga jiiya baash wa balan ma taasa taasna waa yaan anaguna idin qaxinina wadada ilmaadeerada ya mareena aanan idin marinina rayane hala is xeeriya magarad tiwaan mid kale walaalo oromada bilis fariin baanu farayaashale toole dad baa lagu laayay aan meeshan herar iyo baabili dhexdeeda dad badan aan ilaayay walaal culimo masaakiina walaalayaal ilaahay inta laga boqo social media walaal galo walaal culadin hala jooji walaal qof kasta oromada ha u sheego walaal dibnama dhexyaalo waxa weeyaan wixii dhacay way dhaceen walaalo dagaalka hala qabojiyo bilis dagaalka hala qabojiyo waxa weeyaan dadkan dhimanaya walaal dadku way tagaanuun laakiin walaal qofna inoo ma soo noqonayo wixii dhacay uu dhacay bilii social media hal iskaarsiyo qof kastoo family-giisa de oro mana meesha uu joogan hadii hadda internet-kii naga xiray telefoonaha laga wici karaa walaal dadka shirar ha loo qabto hal joojiyo waxaan socda hadeertan inaan seenaaf walaalo sheekada way dhamaatay sax sax oromo badan yar kuma gaari ana idin ku taareenaya no mar dirgax baan idin la dirgax way tagtay oromo badanina way ku dhageysatay already fariintaada way qasii qaadaysaa dad way ugu yeenaa oromo inaga qabta de mise waxaan idin dhaanay anaguna weerar cad baan idin ku soo qaadnaa ma idin inaga qabta raga qabta deriska ma qalmeenin waan ku salaamayaa inaad erciisoo isaaqana de naga daayo ku dhaanagu dadkii diyaarada idin ku soo weeraray kuma aanan jirin Ethiopia aan iska joognay markii la idin leeynayay ma garateen baashna ay kala yareeya wey aniga waxaan ku dhahay gabadh hawiyo xawaalaha baan oo marmarka qaar baan ku abtirsadaa moogtay reerko maray baan ku soo galay oo dhin aan idin ka ahay waan qaadan reetara wan loo faan idin leeyay Soomaali waa Soomaali oromana waa dad walaaladeena waa dad ina la dega waxa weeyaan dad aan derisnahay hal lays xishmeeyo waxa weeyaan oromo bursada ay maxayayaan daarooda waxaas wax inoo taraya male intii nagu daba faylaysan ilmaadeerayaal waan wadanayna kii raba inuu isagu xukumo dadka madaxa kaga taagnaadana waa sida inuu u kacnay baan u taagnay nin kasta inaga madaxa kaga istaagayno noomor madax inaga istaagayno waa ballantaasi enaaf waxaan horay u qaadan waynay dib nooma qaadan doona hadii la iraado dadku waa walaalo hal is xishmeeyo hal kala dambeeyo ama u hal cuskado ama heega hal cuskado ayaga u taalaa dadkan meeshii aadayaan hadayna Soomaali aynu ku soo daba feeleyn oyna ka wada tashanayn aayahooda iyo walaaltinimada iyo isfahanka ayna ka shaqaynayn ayagay u taalaa walaal qof kasta gobol buu ka imaaday qof kasta tuuladiisu xukumana dhowr marna waanu sheegay wax la isku jiijiitaa ma yaala meeshaynaad erciiso sax waxay isku jiijiidanayaan magaalada jigjiga maanta adigoo isaaqa haddaad diidid oo dhaadid anigu ma rabo jid waaq inaan la noolaado iyo xukumaan dee walaal tuulaad leeday taadaad ka tashanaysa waxa weeyaan goday maanta hadii ay dhahaan ma rabno in la maamulo taadaad ka tashanaysa Itoobiya qof kasta madax banaani bay u qoshay inuu dhinac isku taago soo waxba yaan dhulka la isku yarayn ma garateen sax waa xaqiiq oromana waxaad ku dhahay oromadana waxaad iga gaarsiisa waxa la dhahay dhul balaar si baad rabtaan in jigjiga leh xagaas iyo xamar u dhaafa ku dhaanaga noo imanin waan ku salaamayaa naadiraad baan ku salaamooyaa ciiso okay yar soo qabanay kale ana taas waa dhamaysay hadal waxba kama tigi intii ilaa maanta lalahlahaa ee laisu geegeynayay markii la isku duuduubta dhammaanteed fariimaha faraha badan leh markaa hala sii xambaaro fariimaha faraha badan leh hala sii xambaaro oromada waa sii xambaarato intii lala hadlayba way isgaranayaan oromo
waxa weeyaan nimankii la lahaa iyaguna anagu dagaalka ku waynaa jirin dagaalkii berigaas ya ليه انا صاخ عنده انا ان شاء الله ويل بنادر صاخ ويل بنادر روح العدو جاي بدل ما الله يقول ويل بنادر عدو جاي فر بدل بيقول walle waxaan soo qabanayaa kuwan ciise oromayso qoray ina oromo ahay miyaana ogeyn miyaana sidaa ogeyn maxaad u jaraysaa hadda soo qabana waad leedahay waad jaraysaa war dhamaantii ba wada salaamayaa insha allah mar kale iyo maalin kale iyo mid aan isku soo doonaa qofkaas aan ugu dambaysiinayaa soo dhawo walaal may maqashaa may maqashaa hello haye